gargaarka bini aadamka iyo horumarinta ganacsiga. Muddada 30 sano ah waxaan dalkayga ugu soo adeegay si hufnaan, karti iyo alla kacabsi leh. Anigoo ka soo kororsaday waayo aragnimo wax badanna ka soo bartay. Waxaan runtii ka soo jeedaa qoys waxbarasho oo waxbarashada Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay. Aabahay wuxuu ahaa Professor Cali Xasan Maxamed oo muddo 50 sano ka soo shaqaynaya waxbarashada Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Runtii waxaan maanta rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan ahaa murashax madaxweyne ee u taagan xilka madaxnimada Soomaaliya. Waxaana runtii igu dhiirigeliyey oo nafteyda inaan soo qadimo maanta oo halkan hortiina aan imaado, runtii oo aan u soo qadimo nafteyda. Waxaa ka mid a anigoo 30 sano ka aqoonyahan ah, 30 sano in ka badan dalka u soo shaqaynayay. Runtii anigoo marxaladihii burburka dadka Soomaaliyeed noloshooda sidii kor loogu qaadi lahaa ka soo qayb qaatay. Anigoo runtii aan ka qayb qaadan dadka Soomaaliyeed iska horumaadyadii iyo dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay inaan dadka noloshooda kabo oon kor u qaado mooye. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad runtii aad ugu baahan isbeddel iyo hoggaamiyo leh tilmaamo ay ka mid yihiin karti, hufnaan, aqoon, waayo-aragnimo, ammaano, cadaalad, hoggaamiyo dadku u siman yahay. Taas ayaana igu dhiirigelisay runtii in marxaladda lagu jiro uu dalkeennu ku sugan yahay, maadaama aan xoogaal u ahay sooyaalkii taariikheed ee dalkeennu soo maray, inaan runtii maanta halkiinna halkan runtii soo hor istaago. Waxaan aaminsanahay inaan ka qayb qaadan karo horseed u noqon karo samanta bixinta dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaan ahay hoggaamiye leh tilmaamaha aan kor ku soo sheegay. Barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay 6 tiir. Halkudhigayga haddii aan ka bilaabo waxa weeye, halkudhigga aan qaatay waxa weeye degganaansho iyo daryeel, kaasoo ka tarjumaya baahiyaha dadka Soomaaliyeed iyo inaan dalka gaarsiiyo degganaansho siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, kadibna la xaqiijiyo adeeg iyo daryeel dadka Soomaaliyeed ku filan. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay 6 qodob. Waxaana ugu horreeya tiirka koowaad oo ah tiirka dib u heshiisiinta iyo siyaasadda. Waxaan runtii ka shaqayn doonaa nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, anigoo juhdi badan geli doona in dadka Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan dhexdooda, isla markaana colaadaha iyo isfarwaaga lagu dhammeeyo si nabada. Soomaalidu waxay tiraahdaa aan wada hadalno waa aan wada heshiinno. Dib u heshiisiinta waxaan u qaybinaa 2 qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye dib u heshiisiinta bulshada, taasoo runtii aan loo mari doona madaxda dhaqanka, iyadoo runtii la xusi doono doorka ay salaadiinta iyo culimaadiinku ay ku leeyihiin bulshada. Waxaa kale oo runtii aan ka howlgeli doonaa dib u heshiisiinta siyaasiinta dalka. Waxaan aad xoog u saari doonaa in siyaasiintu ay ka heshiiyaan dhammaystirka dastuurka, in laga heshiiyo federaalka, in laga heshiiyo dhammaan khilaafaadka jira, iyo in laga heshiiyo dhammaantood. Dhammaan heshiisyada siyaasadeed ee aan dalka oon u horseedi doona waxaa aasaas u noqon doona dastuurka ku meel gaarka ah. Waxaan runtii kaasoo dalka u horseedi doona xasilooni siyaasadeed iyo isla xisaabtan dowladnimo, si aan u helno dhaqaale horumarsan iyo adeeg bulsho. Qodobka dib u heshiisiintu waxaa ugu horreeya kala madax bannaanida hay-adaha sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta. Anigoo runtii ka howlgeli doona in hay-ad walba ay qabato waajibaadka dastuurku u xil saaray, isla markaana hay-aduhu isla xisaabtamaan si daahfurnaan leh. Waxaan runtii aad u xaqiiji doonaa nidaamka ah check and balance oo hay-ad walba ay fuli doonto
شغدي الله حل ساري قطب كلبات وحوي دبوجيستا دستور ككمل جاركة سيدا دكتين دستور كنوح قبيعها مددر وحان لوجو بحيي جهد در مرك وحان كهول قلي دوانا رنتي إن دستور كلا ما يصيره مدحيلات ك سنة مدحيلات هي سنة كوهرية وحان تابق قلي دوانا نظام فدرال ولا ما يصيرن ودلك كهيرجلا وحان رنتي ويستاجي دوانا ما دام الحكومة دي هو رأي كوفة شلمان إن دلك كقبطان دور الشو بفي عدة إن دلك دلك الصوماليات دلك مثلي لها أي دورتان وحان رنتي تاسكلا يا هاي قرشة دعات أنا جو كوير جلي دوانا لا بد السنة وهو رأي مدحيلات كده وحان سمي دوانا رود ماب أنكو عدينا أيو أنكو غير حيو سيد الوجارة يو دور الشدة قفي عودة oo dalka ka qabso inta 2026 waxaan runtii ka shaqayn doonaa maqaamka magaalada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida ku cad suurka qodobkiisa 9aad waxaan runtii ka hawlgali doonaa in dadka ku nool magaalada ay yeeshaan maqaam dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin maqaam runtii dadka Soomaaliyeed ay wada ogol ku yihiin aniga runtii ka hawlgali doonaa sidii dadka Soomaaliya ee magaalada xad ku nool ay u heli lahaayeen maamul ay ayu doortaan waxaan tayin doonaa hay'adaha dawladda ee dalka waxaan dib u bilaabi doonaa wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland tiirka labaad waxa weeye tiirka siyaasadda arrimaha dibadda siyaasadeena arrimaha dibadda waxa salig u noqon doona maslaxada qaranka iyo ilaalinta danaha midnimada iyo madax banaanida iyo qaranimada dadka Soomaaliyeed sidaas darteed si looga miro dhaliyo siyaasadda arrimaha dibadda waxaan runtii horumarin doonaa xiriirka dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee la leenahay dalalka aan saaxiib ka nahay iyo kuwa aan jaar ka nahay iyo kuwa kale ee caalamka waxaan halkaa ka samayn doonaa runtii aan ka hawlgali doonaa inaan la imaado qorshe cilmiyeysan oo xaqiijinaya danaha qaranka si looga fogaado Soomaaliya inay yeelato cadow loona badiyo saaxiibada Soomaaliya waxaan runtii xagga amniga iyo waxaan runtii ka hawlgali doonaa in la diyaariyo istaraatiijiyad qaran ee xagga amniga anigoo runtii ka hawlgali doonaa ciidan qaran oo dalka Soomaalida uu leeyahay ciidanka madax bannaan siyaasad ciidan dastuurka u hoggaansan ciidan sharci ilaaliya waxaan dhisi doonaa runtii kala heshiin doonaa maamul dowlad goboleedada heykalka qaranka oo heshiis lagu wada yahay oo lagu dhisaayo ciidamada qaranka dib loogu soo dhisaayo waxaan hooji doonaa isla markaana dadaal ku bixin doonaa in la helo ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh ciidan Soomaaliyeed oo anshax leh ciidan Soomaaliyeed oo hufan ka madax bannaan qabiil dastuurkuna hago waxaan kaloo ka shaqayn doonaa in runtii aan dhisan niyadooda iyo anshaxooda si ay karti ugu yeeshaan inay soo celiyaan amniga isla markaana dalka xasiliyaan waxaan runtii ka hawlgali doonaa inaan amniga dalka iyo xasilintiisa ku soo celiyo gacanta dowladda garsoorka iyo madax banaanidiisa runtii cadaaladda iyo garsoorku waa furaha nolosha waxaan aaminsanahay in Soomaaliya burburkii ku dhacay ay sabab u ahayd waayida aan waaynay ama cadaaladdii oo naga xumaatay iyo garsoorka soo si aan u gaarno deganaansho siyaasadeed iyo mid dhaqaale isla markaana khilaafaadka loo yareeyo waxaan ka hawlgali doonaa taabagelinta golaha adeega garsoorka waxaan ka hawlgali doonaa dhismaha maxkamadda dastuuriga ah waxaan aaminsanahay in taabagelinta golaha adeerka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ay horseedi doonaan inaan yeelano garsoor madax bannaan maadaama garsoorku uu yahay tiir ka mid ah tiirarka dowladnimadeenu ay ku dhisan tahay arrimaha dhaqaalaha waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa anigoo taabageli doona dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa waxaan hagaajin doonaa maamulka maaliyadda iyo habaynta canshuuraha dalka iyo kobcinta dakhliga
waxaan ka howlgeli doonaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha muhiimka u ah. Waxaan horumarin doonaa wax soo saarka kalluumaysiga, beeraha iyo kheyraadka kale ee dihin ee dalkeenna. Waxaan horumarin doonaa ganacsiga iyo xoojinta dhoofinta. Waxaan runtii shaqo u abuuri doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed anigoo yareyn doona saboolnimada. Waxaan hirgelin doonaa mashaariic horumarineed oo dad badan ay shaqo ku heli karaan, sida mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan dhalinyarada u abuuri doonaa shaqo abuur. Waxaan u jeedin doonaa qaybaha wax soo saarka dalka. Waxaan dhiirigelin doonaa, gacanna ku qaban doonaa ganacsatada yaryar. Waxaan xoojin doonaa maalgelinta awoodda dadka, human resource, taasoo isla hadday noqon lahayd xagga aqoonta iyo farsamada, iyadoo loo abuuri doono xirfado si ay u soo baxaan cudud shaqaale oo qayb weyn ka qaata wax soo saarka iyo kobcinta dalka. Waxaan runtii ka howlgeli doonaa howlgelinta hay-adaha madax bannaan sida hay-adda taydhowrka Soomaaliyeed, hay-adda batroolka, iyo hay-adaha dhammaan hay-adda maalgashiga iyo hay-adaha hoos yimaada dhammaantood qaybaha dhaqaalaha dalka. Tiirka horumarinta waxbarashada, oo ah tiirka lixaad, waxbarashadu waxay ka mid tahay qaybaha adeegyada bulshada oo aan isleeyahay wax weyn ka qabo. Dalkeenna maanta kama jiraan dugsiyo ay dowladdu maamusho ama aad bay ugar yihiin. Sidaas darteed waxaan waqti badan ku bixin doonaa in la helo dugsiyo dowladda hoos yimaada oo ay maamusho. Waxaan tayin doonaa caafimaadka, waxaan tayin doonaa adeegga biyaha iyo tamarta, waxaan horumarin ku samayn doonaa arrimaha haweenka si waafaqsan diinteenna Islaamka, waxaan ku dadaali doonaa horumarinta dhallinyarada, waxaan xoogga saari doonaa daryeelka naafada, agoonta iyo dadka danyarta. Waxaan runtii samayn doonaa qorshooyin aan uga hortegayno masiibooyinka dalka ka dhaca ee soo noqnoqday. Waxaa ayagana aad ula dagaalami doonaa muqaadaraadka iyo maandooriyaasha aan isleeyahay dalkeenna maanta waa aafeeyeen. Mudanyaal iyo marwooyin, runtii muddo dheer oo lagu jiray jahwareer siyaasadeed ee dalkeenna, maanta waxaa la doortay xildhibaano, golay shacab iyo aqal sare. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu talada wanaagsan Ilaahay idin waafajiyo oo dalka aad u doortaan hoggaamiye toosan oo dalka iyo dadka u daneeya. Qofka waddanka madaxweyne ka noqonaya mudanyaal ku doortay iyo marwooyin, aqoontiisa, waayo-aragnimadiisa, kartidiisa, ammaanadiisa, daacadnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaad ku dhaarateen magaca Ilaah, iyadoo idinkoo sooman ayaad magaca Ilaah ugu dhaarateen shacabka Soomaaliyeed hortiisa. Sidaas darteed waxaan idinkula dadaalamayaa oo idinka codsanaynaa inaad qof aad ku hubtaan ammaano iyo karti iyo hufnaan iyo daacadnimo iyo runtii aragti fog aad ummadda Soomaaliyeed u doortaan. Mudanyaal Imarweyn, maadaama aan soo marnay khilaaf siyaasadeed oo dib noqon dhigay, waxaan halkan idinkugu caddaynaya oo ballan qaadayaa, haddii aad doorataan oo aad uga aamintaan xilka dalka, waxaa iga go'an inaan ilaaliyo madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaana ballan qaadayaa, haddii uu Rabbi idmo, inaan ilaaliyo dhaxalka dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd hawada, hadday noqon lahayd badda, iyo hadday noqon lahayd berriga. Waxaan runtii dhisayaa qaran taya leh oo midaysan, oo ku salaysan walaaltinimo, isjacayl, iskaashi, layskuna fidiyo cafis guud si wax loo wada qabsalo, loona abuuro qaran mid ah oo aan wada leenahay. Taas macnaheedu waxa weeye inaan wada guulaysano dhammaanteed. Waxaa iga go'an inaan dalka ku xukumo waxaa iga go'an runtii inaan dalka dhammaantiis aan ku soo celiyo gacanta dowladda, anigoo kaashanaya dowlad goboleedyada dalka.
وحان هرتي لك بلغات يا إن أنا كذا بين دونه كنا رشيع يا لمان بلغات ده أنا هرتي إن كوسا حسي وحل كي يا أنا كودا كار كودا دونه سيد دعاء أو الله كعبسله هذه أي صور تقال إن لقط هو السنة أن هرتي أي لقط إن أنا كذا بيا وحان بلغية أو هرتي إن كعدين يا إن أنا ما أنا ده بده كوسا علي دون مدن ياش شرف تله قولها الشعب كي يقولها أقل خسارة وحان سير حشمة دي الشرف يا كرامة له أنا ذكر عصنا يا إذن كأودنا يا الشعب الصوماليات إن هذا السيسان ودقوا آمنتان عدكينا يا كالسولي دينا ودلك يقوا آمنتان إذن كأوقيمين يا أغون تيدا إبرد تيدا كرتي تيدا يا برامج مدن يال يا مروين مقعي هو دكتور أبوك الآن عدد وحانا هاي وحان كسوة برباري قولي أي ودني يدو هار أتهاي وحان كميد أهاي أولادي ومدحوينه إني هوري إقاران كآدن عبد الله عثمان وكسوة برباري تربية ودنيات يومد دي ميدبا وحانا هاي تختر عافيمات وحان لاي هاي حارون عافيمات أو قولي ستي وحانا هاي آبهر له قويس وناكسن أو لجعلها مدرنا يا لي مروين ما أنت هرتين وحنويمد إن أنا دين عدايا إن أنا نتاعنا هاي إن أنا هاي مشرح وتاعنا هو جانك سر الجمهورية الفدرال كسوماليا لابو كوني يلا باتني يلا بو هل كان سمسو تاعين إن أنا ما قع ما هنتكر راديو مدحتين ماذا سوماليا وحن كلي ويمد إن أنا كذا يبقى عتو سمت بحنته دل كان يدد كان ولا ليال وحن كم إذا هاي لشي إس واي إل حن كسر برباري جوري لو قدر يسمع لني مدي ودن جعل وحن أمين سنة هاي دارت أي كل دارتين أبياشين إس واي إل أو هيد إن أنا لقادم تلاو لتكو أقف سوماليا إن لعاويو لبناها سوماليا إن سوماليا ده النقدان دد ولا لا إن لقى فوقاده قبيالة دا إن لقى فوقاده هيبتا كورك وحان أمن سنة هيدان تاسكو دغنه إن وحبدا نو هقاقا ينمانتي ولا ليال وحان كلو أمن سنة هيد إن أقبادها أقوى وين إهورتاقن ورماركين إن إيهين وقان حمو يكو تكريفال أود دولة ديت قبيالة أولو أديك سدرين عوالبا مسوق ماسوق بحسن لغو بوابي هانتي دي قرنك أقوان در رأي يحل كسيني مولا آن وعانا هاي شخصي أقوان في عن أوله حالين تأقبادها أنكر كحسي مدن يالي مروين وحان مدس صدن يكوسن كسو جرني حسيلوني در رأي جهوارير سياسي وحن سومر ناي دقال سكاية دولة دكو ملقاري دولة دكو ملقاري هين وحالا يابلي وحي سومالي ودقي لألها وحن نهي داد اسكو دين اسكو لغن اسكو لغت ايو اسكو اسرة دل كأنه وحوبا هين يهي مدح له الاكتفوك دلغات بدن اسكو نوذي كرتا دل كأن يسكون ود دت كأن كلا إردوبي وحنا يسكو أركا إن أنا هاي مديها أو هذا إنه يسكو كأنه يسكون وده فكرة لها كلا دوان بولشدين سيدا كلية أن هرمر أجاري كرنه وأنه جو وده شقينا كلا شكي كلا يسكو دايو هردن كقبيل لسك إلوب أقدنته نجود إني أنا مدينيس إني كوينتها دنت جارك أو إنك لجينيس هذه الله إدمه دولة عن مدحوينها ونقد دونه وحيهول قرين دونتا برنامج كسياسي هوس حقيقة برنامج كسياسي حقوق بسماع سياسي جودها هي سياسي دي بدة سياسي جودها قدرك أوهر وسجد أمنك وحنقول بحكرنا أمن الدردة
أنك وحوجنا عيدا مدينة قلب كسيدة وطيئنا قلبينا عيدا مدينة وإنا يكفوق آدان إنا يكون المان سياسة وإنا يكفوق بيهم بلشد الصومالية دوتنا وإنا يكيم آدان قبل ودن كفوق بيها وإنا ليهين هجان مديسر وحن كردين دون وحن كردينينا مشارات كعيدة ماذا سومالية نوع كستئيهين دي بوشيسين لبا أن ولي قب سومين ولا ليال سومالي وحي سومرتي دقال سكيو قرار سومالي دي ويكال دودي كلا شكي بدن باسود حماري كلا ودا الشقين تودي بايراتي لكو حالو باهن يهي شير دي بوشيسين لبا دولة دي دو حيكا شقين دون تا أبابل شير دي بوشيسين أو دور كدولة دي هاي فدودين شير كاسو حا هقامين دون هقامي لغميد علوم الدين وحقرت كواسو كفوق وحكستو حمانة أيوه الرئيسو قبيالة دا إيو قوليسي وحان أبابولي دونا الشرر أي سومالي دا إسكو عفيان أضب كسدحات وعندما يسترك دستورك وحان لما يستر دونا دستورك قبيادة سيدا أغود أقصيادة بدل وحان هرقلين دونا كودقن كيسا سيلو قارو دولة دوناك قرصورك وحان إسي دونا قرصور تياله أو مدح بنان قرصورك وحان نقول دين دونا ميسانية أغارة قرصورة ياشا وحالة سين دونا مشار كفلا سيئي أغفو قادان لالوشكا إن أفوليان عدالة دا. وحان قلوك الشغين دونا إن لسمايه محكمة دستوري أو حكته هو له دستوري قا قدوك الشناد ودور الشحر إيو حلالة هدي ألا إدمو وحان قارسين دونا ودن كدور الشق في عودة أو كشقي أو شقده دا بلابطه بقولك المعلومة دا أقوه الرئيسة حكومة ديدا ولا ليال قضبك لحاد أن كشقين دون وأديك قبل شدة لابد قضب وقومهم سنة ذي قبل شدة وحبر شدة إيه أرمرين تعافيماتك مواد والباء وحق اللي يهي إنو هلو وحبر شو طياله سيدة دستورك كحسن وحانا مدينينا منهجك دلك سيلو هلو دطله ودنيات يأقون طياله وحانا فوري دونا دكسيا دي فرسما دا قعان تسيعا نسو سارنو حرف ديال اوود اوهلي كرا اني ما ريان نلشور وحبرشا دا سكولات كهوسر لحي يسار اي دولة دا ليدا هاي وحين نقون دونا العقل آن وحان كردين دونا مشاراتك معلمينتا ورمرينتا عافيماتك وحن هرمرين دونا وحن هرمرين دونا أديك عفماتك وحن حاسي اليوم نبض وارته لو قالوا وحان لفوري دوننا وده هذا العد كستو دياروه
dhaqaalaha sida aad wada ogtihiin waxaan leenahay dhul ballaaran oo baaxadiisu dhan tahay 637,657 kilometer square iyo bad dhirirkeedu yahay 3,373 kilometer. Dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay 3 qaybood oo ah xoolaha nool sida geela, lo'da, ariga iyo ugaarta, beeraha iyo kalluumaysiga. Sidaas darteed waxay dowladdeedu awoodda saaraysaa in kobcin iyo horumarin lagu sameeyo 3 ilood ee dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay, iyo in la dhiso warshado yaryar oo fududeeya wax soo saarka dalka, kuwaasoo shaqo abuur u noqon doona dhallinyarada Soomaaliyeed. Qodobka 9aad waa xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Si daacad ah ay wada shaqeeyaan ayagoo tixgelinaya in danta qaran ay ka weyn tahay danta gaarka ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa xakamayn doona ku dhaqanka dastuurka dalka. Siyaasadda dibadda waxaan xiriir xoogan la samayn doonaa dowladaha dariska, waxaana la yeelan doonaa daris wanaag, nabad ku wada noolaasho, faragelin la'aan arrimaha gudaha iyo isweydaarsi dhaqaale. Si ay geeska Afrika u gaarto barwaaqo iyo horumar, waxaan kaloo xiriir xoogan la samayn doonaa dhammaan dowladaha adduunka oo jecel nabadda iyo horumarka. Waxaan xoojin doonaa xiriirka iyo saameynta aan ku leenahay hay'adaha caalamiga ah, sida aan xubinta ka nahay sida Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo kuwa kaleba. Gunaanud, ugu dambayn guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaan isiisaan kalsoonidiina buuxda iyo codkiinaba si aan durba u howlgalo samata bixinta iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeennaba. Soomaaliya ha noolaato. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali, ku magac dheer Jamaal. Waxaan ahay wadani Soomaaliya oo u sharaxan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddada 2022-ka ilaa 2026-ka. Waxaan leeyahay aqoon, waayo-aragnimo iyo karti aan ku gudan karo waajibaadka iyo mas-uuliyadda xilka madaxweynaha dalka. Waxaan ahay mas-uul ay dadka Soomaaliyeed u siman yihiin. Waxaan diyaar u ahay inaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu shaqeeyo si daacadnimo iyo cadaalad ah, aniga oo aan u eexan qof, qabiil, gobol iyo koox gaar. Waxaan halkan maanta idinkula wadaagayaa qoraalkan oo ah himiladayda siyaasadeed, waa tuubta siyaasadeed oo afka qalaad lagu yidhaaha my political strategy, iyo qorshaha aan dalka ku hoggaamin doono haddii aan ku guuleysto xilka madaxweynaha ee aan u tartamayo 4 sano ee soo socda, insha Allah. Manifestadayda waxaan si kooban ugu bayaaminayaa waxqabadka aan u ballanqaadayo ummadda Soomaaliyeed. Waa qorshe aqoon iyo waayo-aragnimo ku dhisan oo guul waaweyn lagu gaari karo haddii aan ku guuleysto hirgelintiisa. Waxaan rajaynayaa in aad ila fahantaan isbeddellada muhiimka ah ee ay manifestadani keeni karto marka la dhaqangeliyo, iyo sida ay u suurta gelinayso
لما يستركا نظام دولديد وسيه فن وسيه هرمريا سي عدالة أهنا وقو أديقا داد كينا يدل كينا حلي بانا دا شرفت له انت آنا نوكو دا قلين قرشاها فلينتا هملادا سياسة ديد وحن دين دول مريا تاريخ نورالات كيغا يوحيابيه آن هوري وصوقبتني وحن كل شيء دقمد بو هدل قوال كتوك دير سنة كي كوري سغال بقول يلحدين سغال كي وحن كل صوب برباري مقالة مقدشو عاصمة دلك الصوماليا وحن كبلا بي قرآن كا دوكسيغا هو سردحي كسر يو شامع دهير كوهد دوكسيغا سره وحن كل ميستي دوكسيغا سره اللفوالي جامعه امده الصوماليات قيبتي بلوتكنيكا اما فرسمه معلمين توحان كقاتاي باتشلر اوف ساينس اوف سيفيل انجينيرين جامعه اوتوا يونيفرسيتي دلك كندا وحان كقاتاي جامعه هيرك لواد ماستر اوف ادكيشن ان وحان كلو قاتاي شهادوين كلي او كوسابسن مملو وداغا سيدا شهاده كوبينتا اسمها بلشده شهادة هوربرينتا إيا وعدالة فالكا دومركا إيا رقا سيدا جندر إكوالتي شهادة مارينتا إيا مامل وناقا إيو شهادة أكاديمية نبضينتا بلشادة إيو بوليس شقوين كيان صوماليا كسوقبتاي كوني سغال بغول إستيتكي إلا كوني سغال بغول إستيتني اللحني وحانها عيارتوي تينس كدير إهير كوكوات ونعيار النادي وسارة قاديد كه عرك يدولك المجال المقدسون سنة كي كوني سقال بقول يستيتن يا فرتي وحناها معلن شققرا وحنا كسر شقي دقم ذا قندلا قبل كبري مددي أود حيسي كوني سقال بقول إياه سديتن يستيت دي إلا كوني سقال بقول يستيتن سقال كي وحنا معلن كها دبس كسرة فرصة ملك عنتم المجال المقدسون شقوين كيان كندا كسوقفتي وحا كميدا هاكون إسغال بقول إسغاشن يصدح دي إلا لودي يكون وحانها معلن وحان معلن كاها مقالة أطواء إدالك كندا لودي يكون يكودي إلا لودي يكون يأفرتي وحانها شقالي كاها وقالا وسارد عافماتك قبلة أنتيريو إيو ألبيرت إدالك كندا لودي يكون يليحدي إلا لودي يكون يتضبدي وحانها شقالي كاها وقالا إسكول كاللغوطة وبرو شغالها دولدة إدلك كندا. كوني يسغال بقول يسغال سغاشني يسغال كي إلا أنتي عن كل واقن شرحنا ماذا إذا وحن هي حلك خويات وابتدأ أما CEO وحن اللي بيقوله أفكار قلاد هي هذا وخبر شلا يهربون إنت هرميجا المركز لسوق أبي الله يقان إسكيردو فريق يدري هاي مقالة إدمتون إدلك كندا. وحيابيه عن دتك يدتك الصومالية والسوق في أيان يضن وحي يفضل مريا وحان مشاريع فربضن كفلني ويسوكش ركوة سموفال يوكوة هرومرينيد دقموين كمدا دلك الصوماليا انتي آن وقاري كرني يدو أي ترين الرماء أبني يوكوة كلا أو سياسة مشاريع ذا أدام كوه ريو حق قرمد كدق دقاء أما سموفالك كو يقدم بي وحا كمدا ها مشروعي تاغيري دا دي بدجنت الشعب في الصومالية اللي قصوا مسافرين مقالة الله سعانوت قبل كسول لابد يكون يكوبي مشروعي بيادامين تبايدا لابد يكون يكوبي باسمه قرون ككوبادة عكتة يا عوالة استاديوم قال كايو لابد يكون يكوبي الواتنكي قرمت كأبارتي ساميسي قبل لدى شبوينك يقدو لابد يكون يكوبي الواتنكي مشروعي قرمت كقرنو فتهادا لبكن يلواتنكي مشروعي قودين تاغون تبايدا لبكن يسغال يطمن مشروعي قرمت كمعلوشة مقدشو لبكن يسدير يطمن قرمت كأبارتا ساميسي قبل كعين بيادامس كيدي لبكن يسغال يطمن فتهادي وبيادا وبشبايلة بلدويني لبكن يسدير يطمن قرمت كي قرحي صوبا اي مقدشو لبكن يتضوي طوانكي
gurmadkii duufaanta Puntland 2013kii abaartii ku dhufatay gobolka Gedo 2011kii haddii aan u gudbo xagga mashaariicda horumarinta oo aan yar ka soo qaatay waqtigoo aad noogu yar waxaa ka mid ah mashruucii waddada Ceel Daahir Ceergaabo 2020 mashruucii qodista Riiga iyo cusultaalka degmada Cagaag ee gobolka Cayn 2014 mashruucii tababarka xirfadaha degmada Boorame 2006 mashruucii dhismaha xarunta dhalinyarada Burco 2004 mashruucii dib u dhiska iskuulka Boohoodle 2010 abaalmarinaha aan ku mutaystay hoggaaminta iyo maamul wanaagga iyadana waan idin dulmarayaa wasaaradda shaqada iyo isboortiga ee Soomaaliya gaar ahaan guddiga olombigu waxay guddoonsiiyeen sanadkii 1985 shahaadada tababarnimada kadib markii aan ku guulaystay waxyaalihii looga baahnaa aanan bixiyo shuruudihii tababarnimo bilad la siiyo dadka ugu mudan wax ku soo kordhiya dalka Kanada 150 guuradii waxaa la guddoonsiiyey bilad iyaduna 2017kii bilad hal qof la siiyo markiiba dalka Kanada oo ay bixiso wasaaradda shaqada wasaaradda waxaan leeyahay socdaalka qaxootiga iyo jinsiyadaha iyadana waxaan ku guuleystay 2013kii biladda dhammaanta ee dadka ugu mudan dalalka barwaaqo sooranka waa ay bixisa boqoradda Ingiriiska iyadana waxaan ku guuleystay 2012kii himiladayda siyaasadeed iyo qorshaha aan ku fulinayo waxaan ku soo koobayaa shan qodob xagga waxyaalaha aan doonayo inaan qabto haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan ku guuleystay xilka madaxweynaha number one ama qodobka koowaad waa arrimaha gudaha aniga oo la shaqaynaya dhammaan qaybaha federaalka ee ay khusayso waxaan muhiimad gaara siin doonaa dhammaystirka sharciyada amniga dalka gudihiisa iyo qof kasta oo wadani ah oo uu helo xorriyad iyo ammaan uu dalkiisa ugu noolaado ugu dhex socdo uguna shaqaysto isaga ama iyada oo aan qabin cabsi nafeed iyo mid hantiyeed midna waxaan kordhinayaa dhismaha ciidanka qaranka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed booliiska asluubta iyo nabad sugidda si ciidanku u yeesho awood xirfad iyo agab uu ku sugo ammaanka dalka xuduudaha dhulka badda iyo hawada dalkeenna waxaan dib u heshiisiin dhab ah dhex dhigi doonaa dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu dhex taallo si ay u xalistaan ugana heshiiyaan wixii ay kala tirsanayaan ee ay ka dhaxleen dagaaladii sokeeye ee ay soo mareen aniga oo la kaashanaya xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi waxaan si dhaqso ah u bilaabayaa wadahadalladii horey u burburay ama u guuldaraystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland iyada oo loo marayo dariiq ugu habboon ee keeni kara isfahan iyo wada shaqayn xal lagu gaari karo waxaan dhammaystirayaa dastuurka federaalka iyo sharciyada wadwadaagga dastuurka ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyada oo tixgelin gaara la siinayo tabashada saami qaybsiga siyaasadeed iyo horumarineed ee ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed gobol kasta oo ay degan yihiin waxaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah la diyaarin doonaa sharciyada habraacyada hay-adaha dhaqaalaha iyo wixii kale ee suurtagelin kara in doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo dalka sanadaha soo socda ee 2026 waxaan sare u qaadi doonaa saxaafadda madaxa bannaan iyo xorriyadda fikirka wanaagsan ee wadaniga oo ay hagayaan sharciyada iyo xeerarka anshaxa wanaagsan ee saxaafaddu leedahay waxaan sii kordhinayaa dadaalka dib u dhiska dalka dhismayaasha xafiisyada dowladda iyo kor u qaadidda bilicda magaalada madaxda dalka ee Muqdisho dhaqaalaha si ay u kordhaan tirada iyo tayada wax soo saarka dalku waxaan dardargelinayaa dib u dhiska habaynta iyo horumarinta ilaha dhaqaalaha dalka gaar ahaan xoolaha beeraha kalluumaysiga shidaalka macdanta iyo fududeynta sharciyada ganacsiga
waxaan kordhinayaa dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida dekedaha garoomada diyaaradaha iyo wadooyinka waxaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedyada kala shaqaynayaa dib u habaynta iyo casriyeynta nidaamka cashuuraha dalka si loo helo hab cashuureed cadaali ah oo isku mid ah ugana hirgala waddanka oo dhan waxaan mushaaharka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda ku salaynayaa qiimaha sixirka ee qoysasku ay ku noolaan karaan waxaan dhiirigelinaynaa maalgashiga shirkadaha maxalliga ah iyo kuwa dibadda ka yimaada iyada oo mudnaanta gaara la siinayo shirkadaha maxalliga ah ee soomaaliyeed ee dalka keeni kara xirfado shaqo abuur suuqgeynta badeecaddeenna dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaan horumar iyo casriyeyn ku samaynaynaa nidaamka maamulka dhaqaalaha dalka financial management system si ay ula jaanqaadaan kuwa caalamka arrimaha bulshada waxaan sare u qaadi doonaa adeegyada aasaasiga ee bulshada gaar ahaan waxbarashada caafimaadka biyaha waxaan dibadejin iyo taageero gaarsiinaynaa dadka soomaaliyeed ee barakacyaasha ah ee ku nool meelaha kumeelgaadhka ah iyo kuwa ka soo noqonaya xeryaha qaxootiga waxaan aasaasaynaa hay-adaha mashaariicda horumarinta ee qaranka oo ka mas-uul noqon doonta qaybaha mashaariicda horumarineed ee wax lagaga qabanaya baahiyaha ka jira gobollada iyo degmooyinka dalka hirgelinta mashaariicda horumarineed waxaa iska kaashanaya hay-adda mashaariicda horumarinta qaranka iyo dowlad goboleedyada waxaan xal u raadinaynaa shaqala'aanta baahsan ee dhallinyaradeenna haysata oo ah dhibaato qaran oo maanta u muuqata qof kasta oo danaynaya mustaqbalka daayarteenna garsoor waxaan golaha sharci dejinta kala shaqaynayaa dhammaystirka iyo horumarinta garsoorka dalka iyo fududaynta dhaqangelinta adeegyada garsoorka sida ku cad qodobka 109 xarafka ba ee dastuurka kumeelgaadhka ah waxaan baarlamaanka federaalka dowlad goboleedyada iyo hay-adaha garsoorka dalka kala shaqaynayaa dhismaha maxkamad dastuuri ah waxaan magacaabi doonaa garsoorayaal leh khibrad sharciyeed casri ah oo kala duwan isla markaana leh damiir wadaninimo iyo mid islaam oo ka fogeynaysa inay ku kacaan falaladiku ah cadaaladda muwaadiniinta soomaaliyeed sida laaluushka eexda is-hortaagga iyo fulinta sharciga arrimaha dibadda waxaan mar kasta ilaalinayaa madax bannaanida xuduudaha dhulka cirka iyo badda dalka iyo awoodaha qarannimo ee lagu fulinayo danaha dalkeenna oo ah kuwa waafaqsan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa gaarka u ah urugoboleedyada aynu ka midka nahay waxaan hirgelinaynaa siyaasad deggan oo aan kula dhaqanno waddamada saxiibka la ah soomaaliya iyo kuwa deriska ah gaar ahaan ururada midowga afrika ururka iigad ururka qaramada midoobay beesha caalamka ururka dalalka islaamka iyo kuwa jaamacadda carabta waxaan kaloo kaalin hormuudle ka qaadanaynaa isbeddelada kala duwan ee ka socda adduunka guud ahaan gaar ahaan kuwa geeska afrika ee dalkeenna saamaynaya oo ay muhiim tahay in aan u diyaargarowno lana jaanqaadno waxaan fududaynayaa inaynu soo dhowayno waddamada iyo shirkadaha danaynaya maalgashiga soomaaliya iyadoo si taxadar leh looga fiirsanayo heshiisyada aan la gelayno innagoo mudnaanta koowaad siinayna danaha iyo dadka soomaaliya waxaan kor u qaadaynaa nidaamka loo filinayo shaqooyinka arrimaha dibadda si loo waafajiyo heerbeega caalamiga ah iyo habdhaqanka diblomaasiyadda wanaagsan si taas loo hirgeliyo waxaan kor u qaadaynaa xirfadaha shaqaalaha arrimaha dibadda mudanyaal iyo marwooyin intaas ayaan ku soo koobayaa khudbaddaydii mudanyaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh marka hore ii ogolaada inaan wax yar ka idhaahdo sooyaalka taariikheed iyo waxqabad ee 30 sano ee lasoo dhaafay waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed oo ku dhashay degmada Mustaxiil sanadkii 1968 waxbarashadayda hoose dhexe iyo sare waxaan ku soo qaatay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan halka waxbarashadayda heerka jaamacadeed aan ku soo qaatay dalka Yemen mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh burburkii dowladdii dhexe kadib waxaan ka mid ahaa dadkii soomaaliyeed ee doorka muhiimka ah ka soo qaatay
samatabixinta iyo badbaadinta kumanaankun ee Soomaaliyeed oo ku tabaaloobay gaajadii iyo abaarihii isdaba joogga ahaa ee dalka ka dhacay xilliyadii burburka dowlad la'aanta iyo dagaalada sokeeye. Waxaan sidoo kale ka mid ahaa aqoonyahankii Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka soo qaatay dib u soo noolaynta hannaankii waxbarasho ee dalka burburkii kadib oo isugu jira dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarasho ee dalka. Waxaan idibada u aasnay soona hoggaamiyey dalada waxbarashada ee FBNS oo ahayd daladii waxbarasho ee ugu horreysay dalka si ay u buuxiso kaalintii maqneyd ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Daladaas oo ay maanta dugsiyada dhigtaan kana faa'iidaystaan in ku dhow 1 milyan oo arday Soomaaliyeed, halka 400,000 oo kalena ay ka qalin jibiyeen. Mudanayaal iyo nabawooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in hoggaamiyaal badan oo ka soo qalin jibiyey hannaankii waxbarasho ee aan wax ka soo aasaasay ay maanta i hor fadhiyaan iyagoo ah mudanayaal matalaya shacabka Soomaali, ku matalaya shacabka Soomaali labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, halka qaar kale oo badanna ay door hoggaamineed ka qaataan hay-adaha kala duwan ee dowliga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka laga soo tago shaqooyinkii arrimo bulsho ee mugga lahaa ee aan wax ka soo xusay, waxaan sidoo kale qayb ka ahaa howlihii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee dagaalada ba'an dhexmareed iyo dadaaladii dib u dhiska iyo dib u yagaleelidda dowladdii ugu horreysay burburkii kadib. Haddaba, haddii aan wax ka xuso waxqabadkaygii, waxaa ka mid ahaa aasaasidda golayaal dib u heshiisiineed oo waday dadaallo lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed, dadaalladaas oo markii dambe u gudbay shirkii dib u heshiisiinta carta ee lagu soo dhisay dowladdii Jamhuuriyadda Saddexaad. Anigoo ka mid ahaa 47 qofood ee ugu horreeyay ee lagu aasaasay shirweynaha carta, waxaan xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ah, heerarkeeda kala duwan, anigoo soo qabtay xilal wasiirnimo iyo xil madaxweyne dowlad goboleed. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahaasi kala duwan ee aan soo qabtay oo isugu jira kuwa bulsho iyo kuwa siyaasadeed waxay khibrad igu filan ii siiyeen in aan xog-ogaal u noqdo dhibaatooyinka dowladnimo ee haysta dowladdeen haysta iyo xalka gaarideeda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa igu dhiirigeliyey inaan maanta hortiina soo istaago anigoo musharax u ah xilka madaxweynaha kadib markii aan arkay kow argagixisadii iyo kooxihii nabadiidka ahaa oo aan weli laga adkaanin xalla loo heli, labo dastuurkii dalka oo aan la dhammaystirin, saddex mushkiladii Soomaalilan oo aan xal waara laga gaarin, afar maqaamkii caasimadda iyo matalaadii gobolka Banaadir oon heshiisii is-afgarad midna laga gaarin, shan dimuqraadiyiintii iyo hannaankii xisbiyada badnaa oo aan weli dalka laga hirgelin, lix garsoorkii iyo maxkamaddii dastuuriga ah ee dalka oo aan weli la dhammaystirin, toddobo adeegyadii bulshadeenna u baahneyd oo aan weli laga haqabtirin. Haddaba, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah in aan idiin soo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed, mabaadiida iyo qiyamka aasaasiga u ah barnaamijkayga siyaasadeed waa abuurista hannaan dowladeed oo loo dhan yahay, nabad iyo xasilooni siyaasadeed, cadaalad iyo sinaan, nabadeen iyo dib u heshiisiin dhab ah, sareynta sharciga, ixtiraamka sharafta, xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, tiirarka saldhigga u ah ka gungaaridda aragtideyda siyaasadeed ee dowlad dhiska Soomaaliya afarta sano ee soo socota oo aan ballan qaadaya waxay kala yihiin: kow, xukunka iyo dowlad dhiska. Anigoo ka duulaya khibradda iyo xog-ogaalnimada siyaasadeed aan u leeyahay sababaha dhaliyay wada shaqayn la'aanta ka dhaxaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo hagaajisay howlihii horutabinta u lahaa hannaanka federaalaynta dalka iyo dowlad dhiska, waxaan horseedi doonaa dhammaystirka federaalaynta dalka, abuurista hannaan iyo siyaasad deggan oo horseedi karta xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada heer ee dowladeed.
وحان أول استاجي دونا لما يسترك مقام كمقدشو يوم ثلاث دقول كبنادر وحان أول قلي دونا حلك جارست قضية السومالي لان أنا جو فلني أنا جو فري ولا هذا الله نبأ ولا لقلا ولا لها سومالي لان كواس أخر سوري دونا من نمو يودجيل إيرال كود يهين لبعضنا وحان بلن قال يا إنا نبدو لبسنا جوده ولا كل ما يستريه دستورك أيضا لقى أم بقادة يتروين كأي سوجي ديين شعبك الصوماليين يدولونا حبنا كاه دولود فدرالك وحان قعان وين نقصين دونا ولا ياشن شرع الدجينتا أنسحينتا إذا قنقلينتا دستور وحان حوجين دونا كالسوني دا أي شعبك الصوماليين كوقبان دولود دودا أيضا لقى أن يقول كشاقين أيا هلستا حنان دولوديات قبلستان هفنان إيوه استفحسابتا وحان بلان قاليا إنان دلك جارسين دونا دورشو قف يعود اه او او كسليسن هنانك حزبيه بدل كنا دعدا مدو كو استيسن دستورك انغو ارينتاس اسكاشي ولا شقين كلا يلان دونا دولدها حبناها كا دولد فدرالك لابو امنيه يا سرينت شرعيه مدنيال يا مروين اللي بانا شرفت له سي لوغا بخو امني درده باهسن اي دلكينا كجرتي مدده دهر ميشان لوغا ساره دباتوينك باحد له كوخها اغخسده ايو نبديدك اي دلكا كو هيان وحان او استاغي دونا لسيد عيد المغله اي او موقال اي موقال قران له كواس او لغا سو خوليو دمان ديغانده ايو غوبلده دلكا ciidamadaasi oo hanan kara rabitaanka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed si buuxdana ola wareegi kara mas'uuliyadda amni ee dalka waxaana dhismaha ciidankaasi lagu saleynayaa heshiiska amni ee magaalada Baydhabo dejinta iyo hirgelinta qorshe qaran oo horseedaya in dalka lagaga xoreeyo argagixisada iyo kooxaha nabadgelyada ee muddo kooban gudahood ayadoo si xoogan oo baahsan loo wiiqayo awoodooda dagaal sirdoon iya dhaqaale intaba xididda u siibida afkaarta argagixiso ee ku dhisan xaqjirnimada diineed ayadoo loo marayo abuurista barnaamijyo iyo qorshayaal wacyigelineed ee ka qayb qaadanayaan dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada dhameystirka dhismaha hanaanka iyo heerarka kala duwan ee garsoorka dalka iyo dejinta qorshe lagu dhaqangelinayo helista garsoor iyo hanaan cadaaladeed oo hufan kaas oo hanan kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed kuna ay ku qabaan hay'adooda garsoorka dhameystirka dhismaha golaha adeega garsoorka si loo helo garsoor hufan oo madax banaan dejinta dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka si meesha looga saaro isqabqabsiga hay'adaha dawliga ah heerarkooda kala duwan ayagoo lagu aasaasay maxkamadaasi muddo 2 sano gudahood abuurista hanaan looga hortago musuqmaasuqa curyaamiyay eedaha dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayadoo la tayeynayo lana xoojinayo gudiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa saddex kordhinta dhaqaalaha dalka mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh anigoo ka duulaya ahmiyadda weyn ee ay leedahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ee qorshahayga siyaasadda qorshahayga iyo barnaamijkayga dhaqaale wuxuu ku diirada saarayaa arrimaha soo socda dejinta siyaasada iyo qorshayaal lagu abuurayo 100,000 oo shaqo ee dhinacyada dawladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo yareeyo faqriga iyo shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta sarana loogu qaado nolosha dadka iyo kobaca dhaqaalaha ee qoysaska danyarta ee Soomaaliya dhiirigelinta wax soo saarka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka kala duwan ee dalka sida xoolaha beeraha kalluumeysiga iyo kheyraadka dabiiciga ah horumarinta siyaasado iyo xeerar kor loogu qaadayo fursadaha dhiirigelinta iyo maalgashiga shaqo abuurka iyo hal abuurka si loo horumariyo ganacsiga dalka soo daabicida lacagta shilin Soomaaliga oo qiimo iyo sharciyad dhameystiran leh si meesha looga saaro adeegsiga iyo isticmaalka lacagaha qalaad horumarinta iyo tayeynta hanaanka iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka si ay kalsooni buuxda ugu helaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha maaliyadeed ee dunida dadajinta
soo saarista shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee kala duwan ee dalka si dadka Soomaaliyeed ay uga qabeelaan kheyraadka dalkooda. Dhiirigelinta iyo hirgelinta heshiiska wadaaga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah si ay uga faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Gaarsiinta hiigsiga yoolalka deyn-cafinta dalka ayadoo loo hawlgelayo shuruudaha iyo hannaanka lagama maarmaanka u ah deyn-cafinta si dalku u gaaro isku filnaansho dhaqaale. Dhiirigelinta maalgashiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo helo adeegyo kala duwan oo tayeysan ay bulshaduna u baahan tahay iyo shaqo abuur dhab ah. Afar, adeegyada bulsho. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ogsoon baahida loo qabo degdeg u helidda adeegyo kala duwan ee bulshadu u baahan tahay, waxaan xoogga saari doonaa kow, baahinta iyo tayeynta kaabayaasha waxbarashada dalka iyadoo loo hawlgelayo lana horumarinayo manhaj qaran oo la falgelaya dhaqanka suuban ee ummaddeenna iyo midkeenna iyo kan diinteenna, kaasoo la jaanqaadi kara baahiyada shaqo, tababar iyo hal-abuur ee qarniga 21-aad. Dhiirigelinta in dalkeennu yeeshaan in dadkeennu yeeshaan xirfadaha aqooneed in dalkeennu yeeshaan qorshaha sare u qaadista qoondada miisaaniyadda waxbarashada ee dalka iyadoo la gaarsiin doono ugu yaraan 800%. Baahinta iyo tayeynta xarumaha caafimaad ee dalka si bulshada looga helo adeeg caafimaad oo bilaash ah. Tayeynta iyo baahinta iyo baabi'inta cudurrada faafa. Shan, siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaad la wada socotaan in xilliyadii la soo dhaafay uu gaabis ku jiray siyaasaddeenna arrimaha dibadda, taasoo ina dhaxalsiisay in dalkeennu yeelan waayo saaxiibo joogto ah oo had iyo jeer garab iyo gaashaan u ah. Haddaba siyaasadda arrimaha dibadda siyaasadeedu waxay ku saleysnaan doontaa ilaalinta madaxbannaanida ugaleed-badeed iyo cireed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ixtiraamka sinaanta iyo madaxbannaanida dowladaha, siyaasad dhexdhexaad ah oo ku dhisan in wixii khilaafa lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, guntii iyo gabagabadii, waxaan hortiina ka ballanqaadayaa haddii aad i doorataan inaan dhowro ilaaliyana dastuurka iyo shuruucda dalka kala duwan ee dalka, anigoo ugu turaya dalka wax kasta oo gelin kara qalalaaso siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni, inaan dhiso ummad midaysan oo dib ugu heshiisa wixii soo maray si ay u samaysato mustaqbal wanaagsan. Guntii iyo gabagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si xushmad iyo qadarin ku jirto idinkaga codsanayaa in aad isiisaan iguna aamintaan codkiina qaaliga ah ina doorataan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan marka ugu horeysa jeclahay inaan u tahniyadeeyo baarlamaankan cusub oo aan rajeynayo in madaxweynaha mustaqbalka iyagu si wanaagsan u wada shaqeyn doonaan. Sidaad ka warqabtaan, waddankeenna dhibaatooyin waaweyn baa hortaagan oo ragaadiyey. Waxaan rajeynayaa in doorka baarlamaanku uu ka ciyaarayo xukuumadda cusub oo ah korjoogtayntay ku leeyihiin shaqada xukuumadda aan aad u soo dhaweyn doono. Waxa muhimadda koowaad aan siin doonaa oo kor u qaadi doonaa xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda iyo baarlamaanku. Saad ka warqabtaan dadka Soomaaliyeed, waddankeenna markii laga soo bilaabo xukuumaddiina lagu yagleelay carta sannadkii 2000, waxaa maanta ka soo wareegay 22 sannadood baa ka soo wareegay. 22-kaas sannadood arrimo waaweyn oo dhibaatooyin waaweyn baa waddankeenna ragaadiyey, laakiin shanta ugu waaweyn oo Soomaaliya oo dhan ogtahay oo ay ka warqabtaa waa shan dhibaatooyin oo
إلى هذا وح معنا له وأردنا كرتي وح لتعبان كر وهربار على جس لقب سمايني ذلك السؤال يدنا وأوجي وحيهين ونسيت كوبان بان أكر مريا تقول رئيس ودكتور ودك كين أمن دار كتيرته أمن هدونا كلينا وح كست أمن جي كسوفر عمل طلبات ودن كين عدالة در باكتيرته وين يقرصور عن المرحبا نانين لون السناء تصدحات ودن كينا وحكتشلتا شغلان حولة يصبوا لما قادوا بحسن تعفرات ودن كينا ومد الصوماليين بقى دتك ملك لها ودنك الصوماليين وشعبك الصوماليين ومد الصوماليين هنقول بقى لو بقاها يا نظام كليلة أفر دربعشين كسا ليسن أما ليلة دورشارة دبان سومالي بقول كي بسجاشن يسجالي يكب وحكب بدن بناكي كتشوغان ودن كينا عايه سي تلديسة وحي داوانا يان وسيدي كتيرتاي داوانا يان ندام كاسينا وحشاقين كرمها لباتن يلا بسنا رود بان سيدا كتيرني ودن كينا وحو حميلي كرمها توقود دن بيسا او عرينتا يدونا عادي ياد ودن كان ورقادسي ودن كان حساب العام يدع فرد العام يوم بسوق بحسن بها كتيرا شنتاس الريموت ووحا ودن كينا رقاديي وميش انتاقن هاي نجيي سؤال شيء سويدين تلا وحا ويان لبي يلابا تنسونو وحا انا هيسني شن دولة دول باينا سومرتي صدح كاميرا ودولة دوكو ملقارة بي حاي يلابا دولة دول تشوكتا مركا ددك لدوان با حكومة لها سودن سوه قاميي سؤال شو واحد ويان ما حي كل ده على أنت أسوقف وكل دوان إن أي ولي الرماها جامري والرجالية ودن كيل يحكي قبل وياه أنا وارين تامر كان أيهاي واحد ويان لبك كل مدود وقرا كسيفين كرا واحد شنتاس ما مرود أي ودن كان أرمي وحلو رب عنا إنك قبته أرين تاسو لبك كل مدود واحد ويان hogaan xumo wadankan godka uu ku jiro waxa galiyay waa hogaan xumo marka aan leeyahay hogaan xumo macnaheedu waa maxay hogaan xumo waxaan ula jeedaa macnaheedu waxa weeyaan madaxdii wadanka soo martay mar allaaliye markay ku fadhiisteen kursigi wadanka taladiisi aha subax ku xiga waxa ay bilaabaan sidee baa aniga dib laygu soo doortaa marka dib u doorashadaadu waa damac siyaasadeed oo shakhsi ku ah waxaad u dhaartay wadankan inaad danta qaranka aad hormarisid aad ka horreysid dantaada adiga shakhsiga ku oo damacaaga siyaasadeed damaca siyaasadeed waxyaalo badan oo ah arrimahan idin sheegayay oo shantii dhibaato yaraa idin sheegayay wax ka qabashadoodii bay runtii caqabad weyn ku noqotay marka aad ka fakarisid inaad ugu soo doorto oo aad istiraahid garsoorkii wax ka qaba ama maxkamaddii dastuuriga dhis waxaa lagu oranayaa oo maxaad u dhisisaa maxkamad dastuuriga anigeeba sharciga ku qaadisaa haddii aad sharciga jabisida oo maxkamad dastuuriga isku dhisas marka damcii siyaasadeed iyo waxa iska hor imaanaya waxa dadku wax u qaban lahayd waxaad maxkamad waxaad also in aad hal qof hal cod waa waxa ku qoran dastuurka ku meel gaarka waa ku qeexan tahay in labadii dowladood ugu dambeysay oo aatii joogta lahayd inay hal qof hal cod ay gaadhsiiyaan in maxkamadda suuriya sameeyaan arrimahaasoo dhan labadii dowladood ugu dambeysay ay ugu qorneen maaragtay inay waajib ku ahayd waa ku guuldaraysteen waxbana kama qaban waxa kale oo iyadana waddankeenna dhib weyn u keentay in ciidamadii waddanka iyo amnigiisii oo dhan siyaasad laga dhigay oo la siyaasadeeyey si loo sii joogo ama xukunka loogu sii joogo waxaa kaloo loo isticmaalaa dhaqaalihii waddanka u lahaa mid waddanka dakhligii ka soo galay ama hadday noqoto dhaqaalihii caawan mucaawanada ee dunidana siisay arrimahaasoo dhanna meeshii amnigoo kale lagu dhisi lahaa dhaqaale amnigu dhisidiisu waa dhaqaale marka taasna waxay keentay in loo isticmaalo si xukunka dib loogu soo doorto iyo damac siyaasadeed waxay keentay inay busuqa sii baahiso marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha inagu soo noqnoqday
Soomaaliya ma xamili kartaa 20 sanadood oo dambe oo aad dawlad ku meel gaar ah oo dawlad waxaan jeedaa aanan fulin hawlihii loogu talagalay oo dhan oo ku dhisan doorasho dadban waddankani ma xamili karo doorasho dadban 20 sanadood oo ku dhow waddankeenu hadda qarka wuxuu saaran yahay burbur buu saaran yahay doorashadii dambadeena ugu dambeysana waa ogtihiin marka waxaasi wuxuu waddankani maaragtay xamili kara maaha waxaa loo baahan yahay shaqada hawsha hoggaanka waddanka iyo madaxweynuhu waa waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay waxay u baahan tahay waayo aragnimo bay u baahan tahay waxay u baahan tahay karti bay u baahan tahay iyo daacadnimo afartaas baan u arkaa inay yihiin inay muhiim u yihiin si hoggaan daacad oo waddankeena ka saara dhibaatada uu ku jiro waxa weeyaan sifooyinkaas dadka u tartamaya jagada madaxweynaha waxa ahayd dunida oo dhan sida la maro dariiq baa la maraa oo muddo la eego oo saxaafiyiinta hadday noqoto dadku ay eegaan dadka tartamaya maxay yihiin maxay soo qabteen taariikhdoodu maxay tahay waxaasoo dhan hadda mayna sameyn saad ka warqabtaan innaka doorashada socota doorashadii way nagu dheeraatay markay dheeraateenna degdeg baan u qabanay taasina markaa waxay mayna siina fursad ummadda soomaaliyeed ku ogaadaan yay yihiin dadka raba inay waddankan hogaamiyaan anigu waxa aan aaminsanahay inaan leeyahay sifooyinkii iyo kartidii waddankan looga saari lahaa dhibaatooyinka uu ku jiro haddaan in yar iniga warrabo anigu qofkaan ahay iyo waxaan soo qabtay iyo taariikhdayda haddaan ugu soo bilaabo anigu xukuumaddii hadda waqtigeedu dhammaaday bilowgoodii wasiir baan ka ahaa waxaan ahaa wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda waxa kaloo aan hayay xil kaloo isaguna muhiim ah oo ahaa guddiga dhaqaalaha oo 12 wasaaradood ka kooban xogeyntiisii hoggaankiisa baan ahaa oo dhaqaalaha waddankan hoggaankiisa baa 18 bilood oo lix iyo lix maaragtay hal sano iyo bar aan dowladda ku jiray saad ka warqabtaan anigu waxyaalahan intaan dowladda ku jiray looga sifo looga qaadan karo ama kartidayda ama waxaan qaban karo waddankeenna saad u ogtihiin waxa weeyaan baddeenna aan leenahay sharci darro kalluumaysiba oo weyn oo baahsan baa ka jirta waxa lagu qiyaasay ma hayno ma ogtay tiro saxa laakiin qiyaas dad badan oo khubaraha markay eegeen 600 oo milyan oo dollar baa ina laga xadaa sanad kasta kalluunka sharci darradeena looga xado waddankeena anigu markii aan wasiirka noqday waan ogaaday xaaladii waddanka heshiisyo aan hore u saxeixnay oo ururka la yidhaaho f o a oo ka mid a maaragtay qarabada midoobay waxa aan inoo ogolaatay inaan qaban karno maraakiib badan oo sharci daraa waddankeenna maaragtay uga kalluumaysata waxaan qabtay dhowr markab oo markii dambena maraakiibtaas lagu qaaday maxkamad la saaray lacagtii dakhligiina ummadda soomaaliyeed loo soo qabtay waxaa kaloo aan door weyn ka ciyaaray oo ahaa deyn cafiska waddanka oo labadii qaybood ugu waaweynaa aniga wasiir beyle aan u tegi jiray hay-adda qaramada hay-adda i m f-ta ee sanduuqa lacagta ee dunida taana waxaan runtii ka qabanay wax weyn ta kale oo aan anigu intaan dowladda ku jirta aan qabtay waxaa ka mid a in aan wada heshiis wada galay shanta maamul goboleed ee waddanka khayraadka waddanka waxa wadale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka markaana heshiiskii hadda waddanka u yaallo oo shatiyada kalluumaysiga lagu bixiyo waa heshiiskan anigu keenay oo ka maaragtay kalsoonida helay shanta maamul goboleed taasna waxay ku caddaynaysaa inaan awood leeyahay inaan madaxda waddankan ee kala duwan aan midayn karno islamarkaana kalsooni ka heli karno arrimahaasoo dhan waxay u aragtay sifooyin aan anigu ku qaban karo runtii waddanka wax looga qaban karo marka iyadoo kooban barnaamijka siyaasadda iyada haddaan si dhaqsa ay nii kormaro amnigu waa muhiim weeyaan waxaan aaminsannahay togu muhiimsan in tababarkii iyo qalabkii ciidanka u baahnaa la siiyo waxaa kaloo muhiima in ciidanka siyaasadda laga daayo aan la siyaasadeen waxaa kaloo muhiima ciidanka lafdhabartiisu waxa weeyaan waa saraakiisha ciidanka weeyaan waxaan annaga dhaga go-an inaan dhisno ciidanka saraakiishiisa si dib u dhisno iyo inaan wada hadal la galno cid kastoo doonaysa oo soomaaliyeed oo salugsan qaabka waddanka u socda iyo xukunkiisa haddaan u wareego qaybta labaad oo barnaamijkaygoo garsoor ah garsoor madax bannaan baan doonanaa weli dastuurkii qabyad ahaa lama dhammaynin qabyo qoraal weeyaan annagu waxaan aaminsannahay inaan dastuur kaloo labaad oo dooq siino dadka soomaaliyeed
دستور كاس وامد هذا ولد كنا واحد رجالي رئيس الوزراء يمدحونها ومالين كستيس قصرا وحنوبة عنا الدستور كله فدرالا وأن ربنا إن يدك كسومال المركز دم أفتي وقعدها كي دون يان وأمدحونه يمدحونه كحجين كاس ومركز فرصة بيصير يمدحونه إنه أجندي يسي قرشي يسي سياسيات كلية ومالين كستموشين أنا لقيت يعني الدولة ده سيدا هذا ده عدا عن لين أود كنا رجالي سي ربي يلا بعدين كسمه قدام ريسي أنكوا كم خصبنا لكن شعب الصوماليات بقى أوعدين دون عفتي دور الشر السوسة تحل سنة كار هذا هو رجال أنت كنت دخلها وحويان كلو ميسجا حولها لنا يبيرة ورشد دير بعلنا وأن ربنا إلى لب بليون دولار كلو ميسجا هنا كين واحد كورنت هذا دكتان برنامج كييجا عن المسلمين هذا يمكن كبارتين اللي قيدي حولها سيدا سيدا يمكن كورنا عصبة عصية اللي جات غلوض كان حولي وسيدو داودو فيني ودا مرة بارك خليج كعربتا لعق صدح بليانا إلى رسو قلس السوبر ماركت كادان كأنه حوليه غلب كأنه ومعدونة وأورغانيك فول إلهو إيو تقول دم بيسو بيرا هادي ودن كأنه أمني غلا السوق وبيرا هالا بارك لسبيه ورشدي وحسو سارك وحسو دا وحكا قبل الله تقول مهم سنو يدنا مهم كاوحا ويان إيو حلقا قبتو أريما كساب سن رنتي ويكساب سن مارك تخلو قبل الله بنجي قد حي ومهم ويان بنجي جينا دحي وحوب باي ودك العقل لو دابعه انا هو خبير وحان كو بي اتش دي كو استاني ما دقالها وحان لا غودين لعق اسوب دابعه امده الصوماليه ارينت ديمقراطيه وحا لو باهن ياهي ودنكينا ان لا ديسو حزبيو سياسيين ان شرعي دستور حزبيه لا سميهو ان غدي قارن كي مدح بنان لا خوجيو ان ودا هادلا لا غلو صومالي لان ايده او لوو سلينيو ان اهين فوتو اوبورتونيتي اما اسكو سويرو markii xukuumad kasta dhacaysay sawirtaale la sawirkii waqtigii baa la galay la jooga la gali jiray taasna annagu waxaan aaminsanahay inaan si dab ah aanu garaabi doono hawsha iyada oo garaabi doono dawladda wanaag waa mid ugu muhiimsan iyadana oo wadankeena aad iyo aad ugu ragadnay waxa aan madax banaaneyn doona oo hadda wasaaradda maaliyadda ku guda jira xisaabiyaha guud ibiska ama procurement-ka iyo ururinta cashuurta heeda madax banaan baan keenay doona waxa kale aan bangiga dhexe ka dhigi doona bangi dhexe oo madax banaan waran heen kaashiyer dawladdu qof karaani oo fadhiyo oo dhaan kaash kaana noogu rid kaash kaana nasi awro maalintii meel uga dhaceen kaana ma xabanaani dhabaan siin doona bangiga dhexe arinta kale oo muhiimka waa khayraadka wadanka waxaan aaminsanahay bismaha wadanka lagu dhisayo petrolkan uu leeyahay weeyaan waxa runtii u dhisaya taana waxay nooga go'an tahay in aan runtii soo saarno hay'adihii loo baahnaa hay'adda maratay petrolka ee qaranka inaan sameeyno iyo wixii kale oo loo baahnaa arimaha ku saabsan oo ugu dambeysa xilibanadii sharaf kale waxaad ogtihiin wadankeenu maanta marxalada adag ku jiro si kastaba ha noqoto saad ku timaadeen maanta waxay haystaan fursad aad wadankan ugu badbaadisan oo u soo gurmataan waxa weeyaan saad uga warqabtaan 13 dhalinyaro baa wadankeena goobnimadaan haysanay midaan haysanay loo dhaliyay idinku maanta meesha aad fadhiidaan waxa aad joogtaan meeshoodi oo kale wadankeenu marcuyaal weeyaan in la xoreeyo u baahan yahay wadankani wuxuu u baahan yahay isbeddel doon dhab ah waxaan rajaynaynaa si xurmad leh oo sharaf leh inaga cortanaynaa inaad kalsoonidiisa la siisaan si wadankan isbeddel doonka dhabta ah u baahan yahay si uu runtii uga mid noqdo dowladaha jira ee wadankan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gudoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madowe gudoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi cabdullaahi kuxigeenada labada aqal ee baarlamaanka guddoonka iyo xubnaha guddiga qabanqaabada xildhibaanada ciidamada saxaafadda marti sharafta iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan alleya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal iyo marwooyin magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdi aadan hoosow waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed ku dhashay kuna barbaaray soomaaliya waxaan leeyahay aqoon heer sare ah oo aan ka qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaalla waddamada adduunyada ugu heer saraysan waxbarashada xaggeeda waddanka United Kingdom waxaan soo qabtay xil wasaaradeed oo federaal waxaan soo noqday guddoomiyihii gobolka Bay
oo ka mid ah gobollada ugu dadka badan Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyay hay'ado caalami ah. Waxaan ku hadlaa 5 luqadood: luqadda Soomaaliga, may iyo maxaa, luqadda Ingiriisiga, luqadda Carabiga, luqadda Amxaariga iyo luqadda Norwijiga. Mudanayaal iyo marwooyin, taagnaashayga maanta halkan iyo isu soo sharxiddayda xilkan waxay dad badan ula muuqataa filan waa. Inkastoo aan buuxin karo dhammaan shuruudaha u yaalla qofka xilkan soo doonaya, haddana waxaa jirtay hal shuruud oo aanan buuxin karin, oo ah in inta badan 60 ilaa iyo hadda 2 reer uun ay xilkan isku bedbedelayeen. Oo ay ahayd inaanan ka dhalan reerkii xilkaas qaban lahaa. Halkaas waa meesha ay ka bilaabato mudanayaal iyo marwooyin mushkiladda Soomaaliya oo idil. Waxaan nahay waddan raba nabad, horumar iyo sumcad dowladeed, haddana hoggaanka dalkiisu uu ku soo baxo keliya reera la ogyahay. Haddii reerahaasu midkood ay soo saarto dimuqraadiyadda maanta halkanna keentay, uu midkii beesha kale oo laga adkaaday uu ku noqonayo caqabad ragaadisa waddanka oo u abuurta dhibaato siyaasadeed aasaaskeedu uu yahay beel. Mudanayaal iyo marwooyin, hoggaan dabran ma dhici karto inuu dalkan ka saaro marxaladda uu ku jiray tan iyo 60-kii. Waa waxaan 62 sano la dhaqaaqi weyn. Haddii aad doorataan, waxaan aaminsanahay inaan noqon doono hoggaan mudnaanta siinaya dayidda boogaha waddankeena uu ka kicilaa yahay, oo midaan sheegay kow ay ka tahay. Waxyaabaha aan ka shaqayn doono, oon wax ka qaban doono, inkastoo aan halkan lagu soo koobi karin oo uu barnaamij nooga diyaarsan yahay 756 bayj ah, waxaa ka mid ah in yar baan ka taabanayaa. Waxaan ka shaqayn doonaa siyaasad loo dhan yahay inclusive politics, oo aan ahayn wax qaqaban oo qayb gaara ay ka shaqeyso. Siyaasadda dalka hadda waxay u dhisan tahay qaab xuquuqda ka xira muwaadiniin wax u tari lahaa waddankan. Waa qaab dhismeed ay ku dulman yihiin inta xishoota ee la kacabsiga leh. Waa qaab dhismeed sahlaya in hantida iyo fursadaha dowladda ay gacanta dad yar uun ku ururto. Waa qaab dhismeed aasaya, xaqiraya kala duwanaanshaha dhaqan iyo afeed ee bulshada Soomaaliyeed. Waa qaab dhismeed dhiirigelinaya boob iyo ismuquunin siyaasadeed iyo dhaqaale. Haddii aan ku guuleysto xilka, waxaan fursad siin doonaa dhammaan inta waxgaradka, rag iyo dumar, culimaawadiin, dhallinyaro, inta nabadda jecel, in laga guuro siyaasaddan salka ku haysa geeljirannimada, loona guuro siyaasad nabadeed oo ilbaxnimo iyo wada noolaasho dhiirigelinaysa dhaqan walbana halkiisa ku ixtiraamaysa. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aan ahayn wax afka uun laga sheego. Soomaalida ilbaxa ee dulman, kuwa afka gaaban ee nabadda jecel, iyo kuwa iyagu xukunka isku kooba, dhammaantood way ii sinaan doonaan. Haddii aan ku guuleysto xilka, waxaan magacaabi doonaa guddi ama hay'ad ka shaqeysa dib u heshiisiin dhab ah. Waa dhab in walaalaheena Somaliland ay dulmi tirsanayaan dad badan oo mas-uuliyiinta ama madaxda waddanka ka tirsan ay u muujiyeen garowshiyo. Laakiin mar walba waxaan isweydiiyaa, maxaa garowshiyo looga muujin waayey dhibtii ka dhacday Baydhabo 1992? Waxaan goobjoog u ahaa oo aan gacmahayga ku aasayay
dadtiradooda 400 ilaa 600 ay u dhaxayso maalin walba oo Soomaaliyeed oo qalfoof noqday cid garowsho ka bixisay ama ka hadlaysana aan la arkin mudanayaal iyo marwooyin dawladdii la rabay inay fursado dhaqaale u abuurto shacabka ayaa iyada noqotay il dhaqaale laftigeeda iyo aalad musuqmaasuq qofkii aan u dhaweyn ilahaas wuxuu noqday sabool aan haysan nolol maalmeedkiisa oo ay ka xiran yihiin fursadaha waxbarashada kuwa caafimaadka iyo wixii la mid ah ee uu u baahnaa muwaadinka Soomaaliyeed haddii aad doorataan waxaan si dhab ah ula dagaalami doonaa musuqmaasuqa heerkuu doono ha ahaadee aan ahayn qof isagu malaayiin dhacya ee agaasimo $100 u xiraya waxaas musuqmaasuq la dirrid maa dhaqaalaha waddankuna wuxuu noqon doonaa mid bulshada loogu adeego oo aan loo adeegsan mudanayaal iyo marweyn amniga heshiis lagama ah siyaasadda amnigana waxay u baahan tahay qaabeyn argagixisada waxay ka faa'iidaysataa soomaalida lagu dulmiyey dowladnimada ee qaba tabashada ciidamada tababar keliya kuma filna ee waa in xuquuqdooda oo dhammaystiran ay helaan ma haystaan xerooyin ma haystaan mushaar ku filan ma haystaan dowlad ka ilaalisa inay siyaasadda ku milmaan ma haystaan iyaga iyo caruurtoodiiba caafimaad ku filan iyo waxbarasho shaqo la'aanta oo iyadu ah qayb kale oo weyn maadaama lagu sheego waddankeena dhallinyaradiisu in 75% ay yihiin dadka Soomaaliya ku nool 65-70% lagu sheegay inay shaqo la'aan yihiin waxay qayb weyn ka noqon kartaa shaqo la'aantu amni xumada ama nabadgelyo darrada waxaan abuuri doonaa oon ka shaqayn doonaa in la abuuro fursado shaqo hadduu Ilaahay dii iyo kuwo farsamooyinta gacanta lagu barto si dhallinyarada aysan hal meel u wada aadin oy u aadaan meelaha kale oo iyagu ka shaqaysan karaan waxbarashadu waan ognahay mudanayaal iyo marweyn aqoontu waa iftiin hase ahaatee dhaqanka siyaasadda iyo boobka iyo ku salaysan ayaa keenay in manhajka dalka lagu xaqiro gobollo dhaqamo luuqado taasoo keentay inay bulshadu kala fogaato waxaa la buunbuuniyey dhaqan colaadeed gabayo gaara oo hal dhiraca halka kuwa kalena la xaqiray haddii aan xilka ku guulaysto waxaan abuurayaa waxbarasho ku salaysan manhaj nabadeed aqoon casriya iskoolo lacag la'aana oo dadka tabaalaysan oo dhan ay ka faa'iidaysan karaan oo aan hal dhinac un u xaglin dhinaca kalena aan dhulka la gelin iyadoo homogeneity laga sheekeynayo iyo in Soomaali ay mid tahay waxaan ka shaqayn doonaa degenaansho siyaasadeed anigu xoogga saari doona inaan kala madax banayno hay-adaha dastuuriga sida hay-adda fulinta hay-adda korjoogteynta kule iyo cadaaladda waxaan dhammaystiri doonaa dhismaha guddiga adeegga garsoorka oo shaqadiisu ay dhammaan laadahay waxaan dhisi doonaa maxkamadda dastuurka waxaan noqon doonaa madaxweyne ilaaliya sharciga ee aan u isticmaalin awoodda si qaldan waayo waxaan ogahay sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi abuu mascuud alansaari isagoo garaacaya addoonkiisa markuu arkay iclam yaa abuu mascuud yaa abaa mascuud ina allaha aqdaru calayka minka calaa hada alghulaam awoodda aad wiilkan addoonka ku ahaad u sheegarayso ood ku garaacayso ilaahay wuxuu leeyahay awood taas ka saraysa ayuu adiga kugu leeyahay marna ma isticmaali doono awood anoo u isticmaalaya muwaadin kale oo Soomaaliyeed si gardara waxaan noqon doonaa madaxweyne ku dhaqma hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya allahu naxariiste mudane cabdirasaaq xaaji xuseen ee ahaa qofka ku habboon shaqada in la geeyo aftalyaani buu ku sheegay il uomo giusto al posto giusto ayaan ku shaqayn doonaa qof walba wuxuu qaban yaqaanaan u dhiibaa hadduu ilaahay diidi
وعجبت ماما نروجيان وعجبت هذا The film سيكة دولي فار بار دولي كلا هو حن مجرتي دهان درحما جرتون هذه قبو جرو دركي قبو قاد قادريسا هذو كليل جرو دركا كليل قاد قادريسا هذا برف قرن هدات قادة أداء إسدلي تاسو معناه بيهاي حالت ولبا دتك هذا واهي سنة أو صوماليات أو كشقين كره أمني قد دتك هذا واهي سنة دقاله دتك دسلها واهي سنة وحول با قف صوماليات أو كشقين واهي سنة مصيبة هو الناس مجنتا أو قف أن أقل من بوسكي سلوحري لنا يو أو لليه هاي أدقى إيجوب ميشان أنا أكوها هاي سيها دلول با دل كور دستو وإن دل كيسا بستان بوغو قري باولو كويلو او لغو مقعبو like the flowing river يا وحا كتبتي ويليار او ابيهيسو شقير يو اخر سارة يا جورنال او كويري فضلا وحاد كشقيسا وحاد كشقيسا جورنال كان قيبتان ايدس بويري او بابا سنرالي هذا وقت جاء آت عريري وه وكتج جاء تاس وحن ربا إن المركب قدم بيسو إرادو فير أوكي يلي دوها فده تن كلا وسكلا أشياء جندونا إتكين تأكلون أنيم باه أنيم باه أو بإله يديد ما دي سندت كلا سياسة جرت أني دت كاس كلا ماي كشل إن قوي ماي جرل راي ما دي كوركو كويتان كوريتا كلا كلاسن أو بكون كرستان أني هني كهاسا. إتكون اسم بياسا نود تكال سياسا هتول سين كتوبة هدول ول سين كديبات. تأكل أني فدارنا أن نسيا أو بإله يديد. أو بكرة. لابد كون أني له لم بلوديس لي لكوي أو كلال سدوا لي أنو بدلات نني أرجع يسن سجاس. سدي أو بدن كارجر. وحن كسو جب جبين يا وقت جوا هادو ير درتيسا. dad baa laga yaabaa hadalkayga inay dibsadaan waxaan leeyahay xikmad yahay if you are accustomed to privilege equality feels like oppression dad cadaalad darro ku caana maasho in badan inay dadku wada ceeshaan isaburin bay dadka qaar ula muuqanaysa haduu ilaahay idmo waxaan musharax u ahay qof walba oo dulman قف والباء اللي يريحل كان ما قبل كرتيد قف والباء سيستم كو ديدي قف والباء الربا إنه حل كان قبته شروط جارة سيستماتيكا يكون حريين أيام مشرح واحد أدو إلى الدين وحنا آد يا آد يا آد مهم الجوا ما أنت إنا هل كان سوء استعج ولفت جد يا آد مهم الجوا وحنا رجال يا إن ضد بدن توكل تنحكته أي مادان هل كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته markii aan guuleystay waayay dalka kama aan tagin waan joogay shan sano bulshada ayaan dhex joogay waan ka shaqeynayay inaan isku dayo toosinta dawladda difaaca xuquuqda muwaadinka oo yeelinta ama u hadlida dadka ee deegaanada dulman wacyigelinta joogta ah u sameeyay bulshada oo aan kala hadlay arrimaha dawladnimada iyo dawlad wanaagga intaba waxaa soo idil waxa iga soo gaaray dhib aad u faabaan saad la socotaan oo isugu jira dil loo geystay saraakiil ciidan oo ilaaladeeda ahayd dacaayad loo sakhiray kumanaan kun oo qof oo aanay igu wajahan caburin aan kala kulmay iyo cadaadis xoog leh oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba la iga saaray oo aa diblomaasiyaddii iyo xooggii dowladda la ii adeegsaday waxaa iga sii horreysaad la socotaan 12 sano قال لها عبد الرحمن عبد الشكور بدع يبسدي انت صدق وحنو هيستا ان امتحان وها ولا تجابينا هي انت اول اجي دوقات كيغا انت اول اجي صبر كيغا انت اول اجي موقف انا كسغنادو انت اول اجي ادكيسيغا ام جكسيغا انت اول اجي هي ان انا هوغان اقلما دل كان اي دد كان انو هوغاميو وحن ربا قف كستا او ديب ايغيستي هدو يا مد قعرة أما هدو يا مد أفأة
أما دويا من قلبي أنت بين أسكع فيه إذا كان أنا عفيس ويديسته وذا اللي مروين سيدا على سعوتان ذلك أنا شنتي سنة لصور عفي لباتوي بدل يا كداعي. سعوتان بوساس على ذا كداعي بوس مرعب على ذا كداعي بردوين على ذا كداعي حمر دجال كداعي جدوا كداعي بيت أبوا كداعي مالك استوى عندي كرنا عاصمة دول جبرالة هي عاصمة الصومالية با أما عاصمة لها اللباد با ودول جبرالة ده دجال أيها كداعي دجال أسوء حسالكوا كوها يا سياسة ما هاد دجال هاد قبيلوين إذا دجالين ودجاله سياسة لسكو دجالين سيدس دردي ذلك الوحوب هي مرحلة صوص عطا هو كان ويستاجي كرا ذلك أس إنه الدبوجيسين كده عبوره السويرة شنتي سنة لصوت لافتي وحنقطعني وهالكودين نوعها أو نقول علني إن مر والبابا ذلك إنه وذكر إس أقول يتلاقي قدام كده لو مدي سياج تاس أي أنا كنت برنامج سياسات لأن صوبان دقنا إن هري الله إنه أساس وياي واحد يراده وذجر وأه نجا وذجرنا إياه وذتشي تلا وذتشي كل سنة لا وضعت أيام كسرت إيران إيرني برنامج كنوري على السجع. ساس درادة لو حلال نهاي النجا أوفقت مو أهين. رجيم كهذا وقت يسأل ماذي وحنديارو نهاي إن هنقعنو في ذي نوعت كستا ودي منو جيزتي. قعنت أصلا هدي عندنا دورتان أو فرصة نوسي سان اللي بعدين دبدينا أقل ضد كصومالية ذيك الإيرلوبينة إن كوريا ذي نقعنت أصلا أيام ديارو نهاي ودي بيستين دبها. aan Soomaalida ka sameeyno ayagoo garowsan hadii anaga aan tanaasulnay ayagana inay tanaasulayaan anagoo garowsan ayaan halkaas rabnaa inaan ka abaqaano waxaan rabaa inaan laba qodob uga noqdo qodobadii aan jeediyay 2016kii oo golaha sharafta la u jeediyay labadaas qodob waxay yihiin suurad ku jirtay ay suuratul kahfi ku jirtay oo ka hadlaysay dalqarnayn iyo wixii dhexmaray qoladii tabaalaysnaad oo weydiisatay inuu gacan siiyo oo waliba ayagoo dhahay waxaan ku siinaynaa kharaj adigaan dhaqaale ku siinaynaa qaaluhu waxay dhahay inna yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcal laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda ydheen dhaqaale aan ku siino oo kharaj aan ku siino annaga qoomka yaajuuj iyo maajuuj la yidhaahdo teed nookaa dhexdhisay ku yidhaahdeen asagana wuxuu ugu jawaabay qaala maa makannii fiihi rabbii khayr faaciinuunii biquwa وحى إلهي إما كنيا إجا خير بدنه أود يو كلمة يوداه أود وحى هيست أيجع هاي حتى إذا سوى بين السدفين خال فوقه مركوس لبدي سدوي أيجا ويري أفوفا آتوني زبر الحديد ولا مركوره زبر كحديد كأجستان إيه كان وحى أود هذا يزبر كحديد كان إيه وحى دل استعماله أيجع هاي تاسو معنى ذي هاي دل كان صومالي خير هذا كجرا بشر أول لها جو صومالي هذا، أو الدولة الآن وح كستاء يجا سميستي، هديتها كورنتو، هديتها بيو، هديتها بنجيو، هديتها دياردو، هديتها ودوي، هديتها جامعة، هديتها إسكولو، دتك عليها سميستي، وح إلهي وحواي هو جان كاسو كرتات القرنينا، وأول دولة أو بتشيال تقول أوقف إليه، أوقف إليه خيرات كأهستان، أوقف إليه ضن ماذا إليه للصومالية. أي لا يهين، نتكلم وحي لا يهين وأنت سيداس دردد برنامج كي سياسة دردد عكوسة لسيا شن قرب، شن تاس قرب، وشن تمان أنت دولة دل نسي، إسوا مال عرتي إسوا تمد، لويشي إلا فليو، لكن نصيب دره شن ما مر أوز بده شو كان هذا جو قدام بيو، شن تاس قرب وحبك ما قوانين، أنا قال واحد أبلغ هذا وحيت هاي إنها شن تاس ونحوق سارو سكوا من هذا واحد لنا وحواي. مدة كواد وأه لما يسترك الدستور كواد دستورك إنك لما يستره ما حق أهمية سيناء دستورك إنك لما يستره دستورك إنك لما يستره وحا كو جيرت ديبوشين سياسة لها كو دعجرت ديبوشين سياسة دام قشد دستورك كو دعجرتها سيء كو دعجرتها وحي كو دعجرتها وحا اللي اسمها يا وحيتها أودا هي سيد الله استعمالها سيد الله قيمينها هديتها هير فدران إيه هديتها هير دولة قبلها وقضب ساسو كلا خيرات كدلك كجيرة سيد الله قيبناه نفتي سواح الاسكويستو كمديان داقها الدلك سواق على أما الدخل يجي سواح روضة
sida loo qaybinayo iyo sida loogu qaybsanayo intaba loolanka siyaasada ee siyaasadda lagu barantamayo sida xanafta looga ilaalinayo oo mid madaniya looga dhigayo waxaasoo idin waxaa waaye dastuurkay aasaas u yihiin asagay ku jiraan haddaan marka qodobadaas laga hadal dastuurka lagu dhammaystirin ma dhacayso dib u heshiis siyaasadeed sida hadda aan sheegay minboosaas ilaa iyo gadal isku dagaalsan yahay iyo dagaalku u taagnaa doonaa sababtoo ah dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed waa inaa ogaanaa maaha dagaal daaqsin iyo dagaal xadeed iyo dagaal beeleed maaha waa dagaal siyaasadeed dastuurkii marka shantii maamul eena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin dastuurku wuxuu u baahan yahay inaa dhammaystiro go-aan dhiirasho le u baahan yahay wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu bolitikaal wiil wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan siyaasadeed xaggiisa uu ka yimaado qodobka labaad waa doorasho qof iyo coda doorashada aan maalin kasta qabanno oo shantii maamul eena soo dhaaf ay qabanayeen waxay ahayd doorasho marna odayga wax soo qorayo marna erga wax soo dooranayso iyo tii ugu dambaysa dowlad goboleeda ay soo magacaabayeen xildhibaanada aan ku soo dhammaanay oo ayada dhan musuq iyo gacanka hadal iyo dhibaato ay ka abuurmaysay oo qofku isaga leeyahay xildhibaanka anaa keensanaya taasi looga baxo oo awoodda shacabka loogu celiyo waxaan u baahannahay in doorasho qof iyo cod la qabto shantii maamul ee soo dhaaftayna ma aysan qabanin midda saddexaad waa dhismaha ciidan qaran ciidan qaran marka aan leenahay waa ciidan soomaali u dhan tahay goboladeeda iyo qabaa-isheeda u dhan tahay waa ciidan siyaasadda ka madax bannaan oo dastuurkii sharciga ilaalinaya ma aha keliya dareeskiisa inuu qurxan yahay mushaarna inuu qaato maaha waa ciidan xeryo ciidan ku jira waaye ee xaafadaha aan ugula noolayn oo jidadka aan taagnayn ciidankaasaa la yidhaahdaa oo ah ciidan ilaalinaya waajibka qaran ee asaga aan saaran ee madaxda aan weeraraynin mucaaradka aanan jidka u gelaynin kuwa mudaharaada aan xabadaynaynin ciidankaas waaye ciidankaas sheegayno oo ciidan qarana ciidan qaran haddaan dhisannane amisomna waa naga maaransiinayaa al-shabaabkane wuu naga celinayaa taas waa qodobka saddexaad midka afraad waxaa waaye ka gungaarista wadahadalka soomaaliya iyo soomaaliland shantii maamul arrintaas ma aysan kugu gaarin in soomaaliya iyo soomaaliland ay wada hadlaan oo meel la saaro oo tabashada ay qabaan walaalahe iyo waxa ay damacsan yihiin oo ay ka danacsan yihiin cayatiinka wadahadalka lagala hadlo ma aysan dhicinin wadahadallo iska shirar ah oo aana ajado lahayn oo aana roadmap lahayn oo aan milestones aan lahayn oo aana qorshe meeluu ka bilowda meeluu ku dhimaada lahayn oo ajadayaasha wadahadalka laga wada hadlaya waxay yihiin aan lahayn oo soomaalida dowladda federaalka aysan heshiis ku ahayn sida loola hadlayo soomaaliland ayaa soo dhacay midka shanaad waa maqaamka caasimadda gobolka banaadir oo ah in meel la saaro magaalo 3 million ku nooshahay oo meeyarkeeda maalin kasta madaxtooyada laga soo magacaabayo oo dakhligeedii canshuurteeda aanan loo qaybinaynin service loogu qabanaynin dadkii ay ka imaanaysa ee reer muqdisho waayo qodobka shanaad shantaas qodob oo halboolow ah dibudhiska dowladnimada shantii maamul eena dhaafay ma aysan qabanin barnaamijkayga si faahfaahsan ayay ugu taallaa ayna ugu qoran tahay inaan wax ugu qaban doono walaalayaal dalkan wuxuu u baahan yahay hoggaan adkaysi iyo dulqaad leh hoggaan karti u leh inuu dadka ka soo horjeeda aqbali karo hoggaan karti u leh inuu dadka inta ka ra'yi duwan xamili karo hoggaan karti u leh inuu baarlamaanka uu ka ra'yi duwanaan karo sidaa ogtihiin labada aqal ee baarlamaanka dastuurkeenna annaga iyo dowladnimadeena waxaa asaas u ah baarlamaanka waa baarlamentarian ma aha presidential ma aha system oo madax ka noolahe ma aha systemka waa system baarlamentariana sidaas daraaddeed sofrantiga ama waxa siyaadada la yidhahda madax banaanida qaran waxay taallaa baarlamaanka ayay taallaa taas ayaana qasab ka dhigaysa in baarlamaanka uu noqdo awoodda ugu sarraysa madax kasta ee timaaday dalka ee soo martay baarlamaanka waa awood tireen waxay ku awood tireen inay guddoomiyaasha baarlamaanka iska bedelaan inay madaxdii la shaqaynayso ra-iisul wasaarayaashaa iska bedelaan inay xukun ka tuuraan haddii ra-iisul wasaaraha kale ra'yi duwanaadaan hadday guddoomiyaha baarlamaanka kale ra'yi duwanaadaan inay xil ka tuuraan saas ayaana instability ama xasilooni darro siyaasadeed oo dalku soo wajahay wuxuu u baahan yahay dalkani saan sheegay hoggaan dulqaad leh hoggaan aan laga cabsanayn laakiin laga hebaysanayo u baahan yahay wuxuu u baahan yahay hoggaan aan loo guulwadaynaynin laakiin la ixtiraamayo ixtiraamka dadka inaa ka kasbato ayaa la rabaa ee inay kuu durbaantumaanay kuu guulwadayaan lama rabo hoggaan dulqaad leh hoggaan dhimrin leh hoggaan turis leh hoggaan tawaaduc leh tawaaduc erayga ugu muhiimsan waaye tawaaduca muxuu yahay waa inaa ruuxa liidharka ama hoggaamiyaha
qaladaad kiisan oo aqbali karo oo garashay ka bixi karo tabartiisa iyo nuqada dacfigiisa ama meelaha uu ku niitan oo garanayo oo cid ka caawisa oo heli karo walaalayaal adduunka aan joogno maanta adduunkii hore maaha waa adduun tartankiisa oo batay tartankiisa oo xoogaystay khudbadii ugu horreysay 16-kii waxaan ku sheegay inay nagu soo socoto geopolitics ama loojna juqraafi siyaasadeed oo khaliijka nooga imaanayo sanad markay dowladda joogtay mushkiladaas way qabsatay khudbadii baarlamaanka uga digay midka hadda ka digaya waxay tahay loolanka geopoliticska ee adduunka markaa nooga imaanayo mad khaliijka keliya maaha ee siraaca ama loolanka u dhexeeyo shiinaha iyo maraykanka nooga imaanayo oo uga nooga imaanayo yurub oo isku dhinaca iyo maraykan iyo shiina nooga imaanayo bariga afrika ama geeska afrika waa ogtihiin qolo kasta waxay u soo magacaabatay ergi gaar ah shiina hadday tahay maraykan hadday tahay yurub hadday tahay waa area ama waa gobol maslaxad weyn laga leeyahay haddaan marka gara karin sidaan u maaraynayno arrintaas ama hoggaan aan gara karin oo yimaado oo keliya ah inuu un xilka la qabta keliya loo imaanin ee fahamkaas loo yimaado waxay u baahan tahay arrinta iyada ah inaan ka digtoonaano waxaan u baahanahay adduunka hadda waxaa yaraanaya dhaqaalihiisii si uu kofidnaatiinka u dhacay waxaa yaraanaysa ahmiyadda la siinayo waddamada soomaaliya oo kaleeta aada u yaraanaysa xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo haddaan leyna marka hoggaan la jaan qaadi kara adduunkan cusub oo waxaan ay yidhaahdaan clarity official leh oo aan articulate garay karin ishuuyada dalka leeyahay oo aana formulate garay karin institutionka demokratiska oo ay ku xiran tahay dayn cafintii wixii la mid ah haddii aan la helin dalkani halis ayuu ku jiraa sidaas daraaddeeda waxaan u baahannahay in aan arrintaas iyada ah aan guntiga isaga dhigno oo aan samayno dadaal fara badan aan samayno meesha ugu dambaysa aan uga baxayo waxay tahay waxaan u baahannahay in doorashadii soo dhacday waan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya oo labada aqal ee baarlamaanka ku jira qaabka ay ku imaadeen dhammaanteen waan is ognahay waxay ku imaadeen duruufo oo ayaga raalli ka ahayna lagu soo saaray sidaas daraaddeed markay codka dhiibayaan waxay fiirinayaan duruuftii ay ku soo baxeen iyo damiirkooda labadaasaa loolan ku jira duruuftii aa ku soo baxday iyo damiirkaada aa ku codaynaysay labadaas loolan ayaa ku jira haddii qof abaal kugu leeyahay abaalka qaranka ka weyn annaga annagoo og in xildhibaanada lasoo magacaabay oo dad soo magacaabeen oo ayse tartan ku imaanin oo ay dad tartamaya hadda jeebaka ku utaan xildhibaano ay soo magacaabeen ayaan ogolaanay inaan tartanno taas inaa ogaatiin waay waxaan u ogolaanayna waxay tahay danta soomaaliyeeda saas ku jirtaan garowsannay sidaas daraaddeed damiirkiina iyo duruuftiina waxaan rajaynaynaa inay damiirkiina ka xoog bato duruufta aa ku soo baxdeen oo dalka aad ugu helisaan hoggaan daacad ah oo dulqaad leh inaa u doorataan wamaasantihin wasalaamu calaykum waraxmatullah ugu horrayn waxaan jeclahay aniga magacayga waxaa la yidhahdaa cabdiraxmaan macalli axmed waxaan aqoonyahan soomaaliyeed ilaa 1986 waxaan ka shaqaynayay waxbarashada dalka ayaan ka shaqaynayay waddanka waxaan ka aasaasnay iskuullo hoose sare jaamacado aan ka samaynay dhammaantood waa shaqaynay ilaahay fadligiisa dad badan oo 100,000 oo soomaaliyeedna ilaahay uu kaga faa'iideeyey waxaan kaloo ka mid ahaa muddo dheer hogaamiyaasha bulshada rayidka soomaaliyeed gaar ahaan hogaamiyaasha bulshada rayidka koonfurta iyo bartamaha soomaaliya oo aan ka soo noqday madax waxaan ahay xoogaal waxaan ahay shaqsi aqoonyahana oo waddankan 30-kii sano ee mushkiladu ka jirtay intaba la noolaa ku dhex jiray bulshada xaalad kasta oo lasoo marna xoogaalu ah duruufaha bulshada soomaalida haystana si fiican ugu hayay mudan yahay mar weyn xubnaha labada aqal ee sharafka badan dalka soomaaliya wuxuu ilaahay dejiyey mandiqad aada u istraatiiji ah oo leh ahmiyad fara badan oo dhaqaale iyo siyaasadeed dadka soomaaliyeedna waa dad aad u firfircoon eebuweyne ku manaystay firfircooni geesinimo hal abuur adkaysi isku day joogta ah inay ku maareeyaan noloshooda xilli kasta oo adag balse ilaahay ma qadarin hadda ka hor dadka soomaaliyeed karankoodii dadnimo iyo dowladnimo inay ka faa'iidaystaan maxaa yeelay waxaa dalkeenna ragaadiyey dhibaatooyin dhanka hogaaminta ah haddii aan la helin hogaamin toosan oo sharci u hagayo kana sarreeyo dowlad wareerka adduunyada naga reebay wuu sii socon doonaa dadkiiga soomaaliyeed waxay u qaybsameen kuwo dibadda u baxay kuwo gudaha ku barakacay
kuwa wajahaya faqri daran gaajo caafimaad darro waxbarasho yaraan iyo shaqo la'aan iyo qayb la nool cabsi iyo walwal dhanka ammaanka si joogta ah haddaba su'aashu waxay tahay xaaladda caankaasa intee ayaan ku sii jiri karaa taagtii iyo taladii miyaa naga dhammaatay mise tacaddi kale baa jira hoggaan wareerka iyo siyaasadii iska dawareega ahaa ee dalka lagu xukumayey sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhashay caqabado waaweyn oo khatar ku ah dowladnimada iyo dadka soomaaliyeedba caqabadahaas waxaa ugu waaweyn isqabqabsi joogta ah oo u dhexeeyay labada heer ee dowladda ilaa 12 sano oo dadka soomaaliyeed ee dowladda soomaaliya qaatay federaalka waxaa ka dhexeeyey labada heer ee dowladda sijiid arrintaasna waxay ka dhalatay hoggaan xumo ayay ka dhacay sabab u ah qabyatiri la'aan dastuurka waxaad ogtiin 10 sano ka badan dastuurkeenu waa qabyo inta dastuuru qabyadayahana dowladduna waa qabyo waxaa laga cabsaday ama laga gaabsaday in la dhiso maxkamaddii kala saari lahayd heerarka labada heer ee dowladda ee maxkamad dastuuriga ahayd waxaa baahsan cadaalad darrada hay-adihii garsoorkana waa la dhammaystiri waayo waana la siyaasadeeyey adeegyadii bulshada meesha waa ka baxeen waxbarasho caafimaad koronto waxaa jirta in ka badan 3 milyan oo ilmo soomaaliyeeda oo aan maanta waxbarashaysan ilmaha soomaaliyeed 33% ayaa iskuulka tagaa inta da'da iskuulka gaartay amni xumo ciidamadii waxay ku mulayeen siyaasadda waddanka waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo booliis leh military leh nabadsugud leh iyo kuwa ajnabi laakiin qof kasta oo naga mid meel buu cabsi kula jiraa waxaa lumay hogaamintii ciidamada iyo tii dalkaba musuqu waa baahay hay-adihii accountability-ga ese baarlamaanka iyo hantidhar wixi lamida waxay iska noqdeen kuwa oo magac uyaala oo aan waajibaadkii laga rab aan qabsan karin hoggaanka jira waddanka ogeysa hay-adihii dowladda shaqadoo isdhex gashay baarlamaankii hay-addii fulinta iyo garsoorkii way isdhex galeen ilihii dhaqaalaha waddanka waa la dayacay beero xoolo bad deegaan iyo dib intaba dayac weyn ayaa soo wajahay kaabayaashii dhaqaalaha waa burbursan yihiin waddooyinkii garoomadii dekedihii kanaaladii warihii wixii la mid ah wax in lagu soo saaro shaqala'aan iyo faqri iyo gaajo ayay wajahayaan dad badan oo soomaaliyeed gaar ahaan dadka dhallinyarada ah oo waxbartay haddaba si aan u helo xal dhibaatooyinkaas ay wajahayaan dadkeennu waxaan u baahannahay inaan dib isku abaabulo si aan dowladnimadeenna iyo dalkeenna uga hor wareejino dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay xalka ugu muhiimsan ee dalkeenna aan ka saari karaa dowlad wareerka waxay ugu horreeya doorashada hoggaamin toosan oo karti leh waxaa la yidhahdaa fish rots from the head mar haddii hoggaanka waddanka ugu sarreeya ama dadkii waddanka hagi lahaa taladoodu ay isku dhex yaacdo waddanka intiis kale lama saxmi karto marka la helo hoggaamin hufan aragti qaran leh xog ogaal ah baahiyaha dalkeenna uu qabo dowlad wanaagsan ayaa dalkeen noqon karaya dal xasilan deggan siyaas ahaan iyo dhaqaal ahaan nabdoon khayraadkiisa laga faa'iidaysan karo nabad iyo deris wanaag kula noolaan kara waddamada deris kale ah waxna la qaybsan kara adduunyada inteeda kale mudanyaal mar weyn sanataradii xildhibaan sharafta leh haddii aad ii doorataan qabashada hoggaanka dalka waxaan la imaan doonaa dhaqan hoggaamineed ku dhisan iskaashi iyo wada shaqayn si aan hurgelinno mabaadi'deenna isbeddelka our principles for change oo halkaan ku sheegi doono si waafaqsan shuruucda dalka waxaana wax ka qaban doonaa ugu horreeya horumarintan nabadda iyo amniga waxaad ogtihiin waddankeenna dhibaatooyin fara badan ayaa la soo dersay waxaad ogtihiin qof kasta oo soomaaliyeed wuxuu qabaa cabsi waxaan si buuxda u taabari doonaa u qalabayn doonaa ciidamada qalabka sida waxaan heshiis ugu baaqi doonaa al-shabaab heshiis qur-aanku wuxuu yihi wasulxu khayrun heshiis ayaan ugu baaqi doonaa waxaan hirgelin doonaa cadaalad waddanka hirgelin doonaa waxaan la dagaala musuqmaasuqa dhammaan waxaasi waa baakaj isku xiran oo ammaanka qayb ka noqonaya inta cadaalad dar jirto ammaankuna ammaan sax ma la helaayo intay jirto musuqmaasuq iyana waa la mid waxaan xoojin doonaa hoggaaminta hay-adaha amniga ayaan tayin doonaa haddii la yidhaahdo waxaan ka shaqaysiin doonaa amaan meel marin doonaa heshiisay kuwa shaqaynayaan labada heer ee dowladda si laysaa kaashado sugidda amniga labo dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha federaalka qabaytirka dastuurka
ان muddo kooban baan sameyn doonaa hadii la yiraado waxaan dabdargelin doonaa in dhisitaanka hay'adaha dastuurka dastuur ku qoran qabi qoraalka dastuurka in waxaan isticmaal doonaa in aqoonta aqoonyahanka Soomaaliyeed waxaan hoojin doonaa kooda qayb qaadashada dhamaystirka dastuurka hadii la yiraado in waxaan dabdargelin doonaa wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland in arrinta Soomaaliland waa arrin masiir ah waxay noo leedahay ahmiyad aad u weyn waxayna mudan tahay in la wajo si dhab ah wada hadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan aaminsanahay inaan weligeedba si dhab ah aan loo gelin haddii rabi qadaro waxaan samayn doonaa ajendayaal cadcad oo wada hadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland ajendayaal baanu samayn doonaa wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaa kaalin mugle ka qaadan doona xildhibaanada siyaasiyiinta aqoonyahanka ka soo jeeda Soomaaliland waxaan dhisi doonaa guddiyo u xilsaaran wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyadoo tixgelinaya aragtida aqoonyahanka iyo dargarka Soomaaliyeed inta wada hadalo socdaan arrinta Soomaaliland waxaa u dhaqmi doonaa si walaaltinimo leh oo horseedi karta dhisidda kalsoonida labada dhinac dhexdooda ah mana siyaasayn doono arrimaha isaga xiran labada dhinac principalka saddexaad ama mabda saddexaad afraad waa dib habaynta cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka waxaad ogtihiin cadaaladda maanta waxaa loo doontaa sababka loo doontaa maanta cadaaladda duurka loo aadaa waxaan ka bilaabi doonaa dhisidda cadaaladda station pollution ka bilaabi doonaa ilaa maxkamadda waxaan madax banayn doonaa hay-adaha garsoorka madax banaan sii doonaa waxaan ka saari doonaa siyaasadda waxaan abuuri doonaa waxaan xoojin doonaa tayada xirfadaha booliska iyo deenbaarista shan horumarinta waxbarasho tayo leh waad ogtihiin waxbarashadu waa furaha nolosha marka dadku helaan waxbarasho baahsan ayay noloshooda qaabayn karaan waxaan gaarsiin doonaa waxbarashada mintuulo ilaa degmo ilaa caasood baan gaarsiin doonaa waxaan dhisi doonaa iskuullo fara badan si dadka Soomaaliyeed ay wax u bartaan waxaan dayactiri doonaa kaabayaasha kaabayaasha adeegyada bulshada waxaad ogtihiin adeeg caafimaad waddanka ma jiro waxaan dayactiri doonaa isbitaalada MCH-da waana ku baahin doonaa dalka oo dhan si dadka Soomaali u helaan basic healthcare ama primary healthcare waxaan diyaarin doonaa hannaan doorasho ku habboon oo qof ficada waad ogtihiin doorashooyinka lasoo maray dadku waa ku dhibtoodeen dalkuna waa ku dhibtooday dhibaato badan baa kala soo daristay waxaan samayn doonaa biidnillahi alkariim doorashada tan xitaa inay noqoto doorasho qof ficada waxaan iska shaqayn doonaa inaan soo saarno madaxweyne inta aan dhammaanin annaga teeramkayu waan soo saarnay president elect oo dhinac taagan oo maamulka iyo dowladnimo tartiib la wareega waxaan dhisi doonaa waxa loo yaqaano dhaqaalaha waxa la yaqaano economic for all inclusive economic growth waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed inay dhaqaalahooda u wada koro oo aan dad keliya aanu dhaqaaluhu aanu gaarin waxaan xoojin doonaa shaqo abuurka waxaan xoojin doonaa private sectorkan xoojin doonaa waxaan xoojin doonaa xirfadaha iyo tiknoolojiyada sababaya dadku inay dhaqaalo abuuraan hagaajinta dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga siyaasadda arrimaha dibadda mabda'a noogu horeeya wuxuu yahay dariskeenna kowno ah our neighbors conference dariskeen ayaa kowno ah waxaan u baahnaa dariskeen inaan la ganacsano inaan xoojino transport chain mobility ganacsiga ka gudbaya xuduudaha inaan kordhino dadka waa ganacsato waxaan u baahnaa inaan helo siyaasad degan oo aan daris kula macaamilo si dadkeena ay ula ganacsadaan waddama dariska ah dariskana la ah waxaan kor u qaadi doonaa ilaalin doonaa xorriyadda warbaahinta xorriyadda qowlka iyo xuquuqda lisaanka xadgudubyadaasoo dhan waa kordhogi doonaa haddii ilaahay idmo mudan yaalay mar weyn afartan sano ku dhawaad oon ka soo shaqaynayay arrimaha horumarinta bulshada iyo qareemada dowladnimada iyo maamul wanaagga waxaan xaqiijisaday in hoggaaminta toosani ay ugu horreyso waxyaabaha keeni kara isbeddel togan oo suurogelin kara dib u dhiska dalka iyo ka bixitaanka dowlad wareerka muddo dheerna haystay mudanayaal haddii xilka culus ee hoggaaminta dalka aad igu aamintaan waxaan la imaan doonaa isbeddel dhab ah oo ogaal ku dhisan lehna ujeeddooyin cadcad iyo filasho mangala kuna dhisan aragti iyo tala wadaag insha allah walaalayaal waxaan hirgelin doonaa hannaan dowladeed la aamini karo leh karti iyo hufnaan islamarkaana ka hortegi kara kana dhowrsan kara hantiboobka fikir
فكر كوحيس كبسن يو أديك دنا شيء وحنا وشين دونا ده فرنان تا يسلح سابنك دمام هيدها إن هيدها الدولة ده وحن وحن كرو قال دونا هي بده يأديك حلوان هذا قرنك وحن دمول دونا إن باهيان ولد سي سي شوكتا حلوان هذا قرنك أيوة حساب طبعاً دولة دقيمة هذا كلام لحساب تنكا وحوقاً وحالو السمين دونا ملحتوية دا يملحوينها واحد شر واحد إلى leadership example وحنا أمسنا هي إن حسابين توي كبر لو تبغى حد ذلك وصل رئيسا حافيز ذلك وصل رئيا يانا أمسنا هي إن وحنا قلنا دونا أوكي وارد مي إن وحنا قلنا دونا إن أنا جي عن سالة النقطة لحساب تنكا وحنا أمسنا هي إن حديث فيها كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيتي إن واجب تاي قفكم مسؤول كان إلا حسابيو إن وحال إذا قعمت ظاهرة باب واحد ظاهرية مركي قفك مسؤولك وقول هذا حساب تنكا أيو السقنا وحسابين كران وقدم بينتي مدن يال ولا ليال وحال من كعو السنة إن عدكينا قالق عسيسان إيو قول الثاني إن نوع ديق الدلكا يددكا سدى عدنمو إخلاص إي أمانا كلسا وحال صور لسني هيا دفع ربضنا ومدى نفعي أو كبرتين والله لكم ورضية وحال كل صور لسني تلوذاك وحال كل صور لسني نوضة تشي وحن ku soo dhinay ikhlaasi amaano waxa rajaynaya tan guud ee dalkana siyaasado kale ugu dhis doono aad baan ka madcelinayaa sidii sarftiisteen waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga markii hore inaan tacsiin la qaybsado umada Soomaaliyeed geeridii ku timid marwadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Yusuf Ahmed marwa Hawa Cabdi Samatar oo geeriyootay waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay na Ilaahay samir hanaga siiyo walaasheen oo ahay na marwadii hoggaanka dalka na qadarin iyo sharafna ka badan ummada Soomaaliyeed marka aan inta ka gudbo waxa maanta farxad ii ah in aan hortiina imaado mudanayaal ii marwooyin iska keen baro aadna igu aamintaan mas'uuliyadda sare ee dalka magacaygu waa Cabdinuur Sheekh Maxamed waxaan ahay aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka dabqaday xaaladda siyaasadda guud ee Soomaaliya iskuna tuhunsan inuu wax ku soo kordhin karo khibrad aqoon xirfad maamul hoggaan wada shaqeyn akhlaaq Alla ka cabsi iyo kaydin amaanada qaranka mudane yar mar weyn waxa ina wada saaran mas'uuliyad u baahan inaan ilaalino oo ah amaano waxaan idin weydiinayaa inaad igu aamintaan hoggaanka dalka aydinka oo ku shaqeynaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo aad tumaan tahay baarlamaanka xilbaan u heli dalka u heli dadka u heli diinta dooro hoggaan ehel u ah qaran iyo dowladnimo dooro Cabdinuur Sheekh Maxamed waxaan noqon doonaa hadii aan la yiraahdo madaxweyne sharciga oo hoggaansan kuna shaqeeya federaalka aaminsan dowlad goboleedyada la shaqeeya mucaamalad ay kala dhexeyn doonto xildhibaanada dowlad goboleedyada ku matala baarlamaanka Soomaaliya raadiya keenana dowlad wanaag dhab ah oo aan tus ahayn waxaan noqon doonaa madaxweyne damqasho u leh shacabka Soomaaliyeed una tura uma ciina dadka dhiban la dagaalama cadaalad darrada xoojiya wada tashiga iyo wada shaqaynta dowladda oo aan caadifad ku shaqayn oo la tashada aqoonyahanka iyo xubnaha golayaasha dastuuriga marka aan leenahay u tura shacabka Soomaaliyeed iyo dadka maaratay aad mas'uulka ka tihiin Allah subhanahu wa ta'ala isagoo la hadlay nabigiisa inagana noo soo gudbinaa iyo wuxuu leeyahay ba'da a'udhu billahi minash shaytaanir rajiim fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhlan ghalidhal qalbi lam fadhu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha 'azamta fatawakkal 'ala Allah إن الله يحب المتوكلين وقال أمد حلوق بها هي إن أترب
soo dhaweeyo u jalaaco wanaajiyo dadka uu mas-uulka ka yahay si dadku ay u soo dhaweystaan hoggaankooda ulana shaqeeyaan. Xildhibaan, marka laygu aamino oo aad igu aamintaan hoggaanka dalka oo lay dhaariyo, waxaan ballan qaadayaa inaan gudbin doono ama iska dhiibi doono baasaboorka ajnabiga ah ee aan wato, anigoo mahad iyo qadarin u haya dowladdii iyo shacabkii isoo dhaweysay, waxay bartay oo muwaadinkooda iga dhigtay oo mahad weyn ugu haya bacd allaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u madax banaanan doonaa haddii alla yidhaaho inaan noqdo muwaadin soomaaliyeed oo xor u ah fakarkiisa iyo go'aamadiisa. Amaanadu waa shay muhiim ah oo runtii u baahan madax banaani iyo inaanan lagu daba taagnaan oo adiga ay kaa bilaabato haddaad tahay hoggaanka dalka. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu na xusuusinayaa markii uu leeyahay إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إلهي وحوليه وحنكو أمني أونيري قاضى مسؤولية إسلامك إيو إن معركتي أمانة الله لها يوم أمانة ذا سوء وناقه ولا سماوي حماته ولا سكره يا وحن ويدسن عركي إيو دولكي iyo buurihii way diideen wayna ka cudur daarteen, waxayna yidhaahdeen ma qaadi karno, laakiin ibni aadan baa qaaday, waxaana keenay inuu yahay galuum iyo jahuul walciyaadu billaah. Hoggaanka soomaaliyeed waxaan u baahannahay inuu ammaanada u ilaaliyo sida alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, ammaanadaasoo ah qaran, dowlad, shacab, xeebo, magaalooyin, degmooyin u baahan in la kobciyo, la ilaaliyo, loo shaqeeyo. Mudane iyo Marwo, waxaan idinku codsanayaa inaad u hiilisaan dalka, diinta iyo dadka, oo aad doorataan hoggaan ehel u ah hoggaanka Soomaaliyeed, inaad doorataan walaalkiin Cabdinuur Sheekh Maxamed. Barnaamijkayga siyaasadeed hadduu aan la yidhaahdo wuxuu ka koobnaan doonaa qodobadan soo socda. Waxaan muhiimad siin doonaa mas-uuliyadda xilka iyo ammaanada oo aan ilaaliyo, mas-uuliyadda dalka iyo ammaanada oo aan ilaaliyo. Waxaan la imaan doonaa fakar iyo maskax ka madax bannaan raadkii dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Waxaan dhowri doonaa dhammaan xeerarka noo yaalla oo uu ku jiro muddo xileedka xafiiska madaxweynaha. Waxaan leeyahay aqoon iyo waayo-aragnimo san oo uu dalku u baahan yahay. Waxaan ka fogahay musuqmaasuq iyo waxa la yidhaahdo dhaqaale doon. Waxaan ahay qof alla ka cabsado, dhaqanna u leh raacidda sharciyada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaan soo celin doonaa adkeynta cadaaladda dalka, hirgelinta garsoor oo madax bannaan mudane Xildhibaan, kaasoo ka fog eex iyo musuqmaasuq ayna u wada sameyn yihiin dhammaan muwaadiniinta oo dhan. Wuxuu u baahan yahay in laga fekero, laga baarantago oo cadaaladda dalka lagu soo celiyo. Isla mar ahaantaa waa inuu barnaamijkaasi sugaa xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadin kasta. Soo celinta adkeynta cadaaladdu waxaa ka mid ah in la helo nidaam garsoor oo sugaya in muwaadinku ay ku kala sarreeyaan oo keliya mas-uuliyadda dalka, laakiin ay u siman yihiin xuquuqdooda. Waxaan kaloo saari doonaa diiradda amniga qaranka oo si qorshaysan loo abaabulo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii AMISOM ama barnaamijka cusub ee hadda lala soo baxo la yidhaahdo barnaamijkan AMISOM oo ah barnaamij qorshaysan oo aan u baahannahay in dalka lagu soo wareejiyo amnigiisa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Amnigu waa shay muhiim ah, dalku wuxuu u baahan yahay barnaamij baxsan. Waxaan wada hadal la geli doonaa hadduu alla yidhaahdo barnaamij baahsan oo wada hadal iyo xiwaar dhexmari doona dowladda aniga aan madaxda ka ahay iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan u furi doonaa gogol ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay
la soo abaabulay oo looga hadli doono waxa ay ka dan leeyihiin Soomaaliya, cidda ay u adeegaan, iyo hadday yihiin muwaadiniin raadinaya inay dalkan taladiisa wax ka galaan oo lagu soo dhaweynayo haddii ay taa diyaar u yihiin. Haddii taa la waayo, waxaan diyaar u nahay inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u jihayno inay dalkooda ka xoreeyaan shabaab oo ay u istaagaan shacab iyo beelo iyo dowladba in arrintaasi xal loo helo. Senator Xildhibaan, u hiili dalka, dadka iyo diinta. Dooro hoggaan dalka, u hiiliya dooro Cabdinuur Sheekh Maxamed. Barnaamijkaas amniga waxaa ka mid ah wacyigelin baahsan oo diin iyo dhaqan mid walba leh oo la siin doono dhalinyarada iyo dadka u nugul nidaamka shabaab, oo aan uga saareyno oo aan ku soo jiidanayno qulubtooda inay dowladda taageeraan, dowladdan la shaqeeyaan. Waxaan samayn doonaa dib u heshiisiin waafiya. Soomaaliya waxay u baahan tahay walaalayaal, dib u heshiisiin waafiya. Kama dhicin Soomaaliya dib u heshiisiin beeleed, mid shacbiyeed oo runtii dib maaragtay loo eego wixii dhacay, khaladaadkii dhacay, xalay dhalayna laga dhigo. Waxaan ballanqaadayaa haddii la doorto in aan bilaabi doono barnaamij baahsan oo wadatashi ah oo maaragtay dib u heshiisiin ah. Dhammaystirka dastuurka waa waajib si dalku uu horumar u gaaro. Waa in la dhisaa golaha adeega garsoorka, maxkamadda dastuuriga ah, afti qaran la qaadaa, doorasho qof iyo cod ah la sameeyaa hadduu alla yidhaahdo intaan xukunka hayo. Waxaan ka dhigaynaa wax aanan dib dambe u soo noqonin doorasho dadban. Qodobka kale wuxuu yahay Somaliland iyo walaalaheena waqooyiga. Waxaa jiray in wadahadallo badan la sameeyey oo aanan ahayn kuwa dhab ah, oo aanan ahayn kuwa laga baaran degay, oo aanan ahayn kuwa dadkii ehelka u ahaa aysan miiska fadhin. Waxaan ballanqaadaynaa in aan bilowno wadahadal dhab ah oo aan u raadino dadkii ehelka u ahaa yaqiinay taariikhda Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo dalkan meeshu ka soo bilowday, wada xaajooda labada dadoo walaalaha ah, qaladaadkoodii saxa dib isugu soo celiya oo walaaltinimo raadiya. Waxaana samayn doonaa barnaamij insha allahu guul keeni doona oo ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqi doono hadduu alla yidhaahdo. Haddii lay doorto, waxaan ka dhigi doonaa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya meel ay isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo ah gogol Soomaaliyeed oo fidsan oo uu madaxweyne qaarmeed oo nabadoon ah uu fadhiyo. Ma noqon doonto meel koox gaar ah, meel tiim gaar ah ay maamushaan, ee waxay noqon doontaa gurigii ummadda sida magacu uu ahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono madaxweyne u madax bannaan go'aan qaadashadiisa oo aan gadaal laga haagin, oo aysan wadan koox ama dowlad shisheeye, oo go'aanada hay-adaha dastuuriga la wadaagi doona hay-adaha qaranka oo keliya. Walaalayaal, waa muhiim in hoggaanka dalku uu madax bannaan yahay, oo uu ka madax bannaan yahay koox, oo uu ka madax bannaan yahay dowlad shisheeye, oo uu yahay hoggaan Soomaaliyeed oo ku dhaqma mabaadiida iyo nidaamka ummadda Soomaaliyeed. Kobcinta dhaqaalaha si loo adkeeyo mustaqbalka dalkeenna, waxaan ku dadaalayaa inaan kobciyo dhaqaalaha, shaqo abuur baahsan u sameeyo dhalinyarada aadka baaratay u shaqala oo 75% ah oo qaarkood tahriib iyo xagjirnimo ay galaan, annagoo xoogga saarayna kheyraadka dalkeenna oo eeba nagu manaystay sida beeraha, xoolaha iyo badda. Xiriirka dibadda, waxaan soo celinaynaa in dad uu maaragtay ehel u ah siyaasadda dalka ay hagaan siyaasadda, oo ay xiriir wanaag la yeeshaan dowladaha dariska, xiriir wanaagsan la yeeshaan dowladaha kale ee maaragtay Soomaaliya danaha kale, xiriirkaas oo noqda mid siman oo alla ilaahay aanan ahayn maaragtay mid dowlad ay dowlad kale proxy wax loo yaqaano u noqoto. Soomaaliya cidna proxy uma aha, waa dal xor ah oo xalaal ah oo leh maaragtay dastuur iyo nidaam dowli ah. Arrimaha Soomaalinimo, waxaan isleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waa hay-adda keliya ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay wadaagaan.
dowladda federaalka soomaaliya aniga aan hogaamiyay waxay mataleysaa muwaadinka soomaaliyeed meel kasta uu joogo baahidiisa dhibaatadiisa danihiisa la tacaalkiisa ama qaxooti meel kale ha ku ahaado ama waddan kale ha deganaado waxaan samaynaynaa barnaamij lagu soo dabaali doono soomaalidu inay yeeshaan waddan ay u soo laabtaan oo soo dhoweeya oo barnaamij leh oo maaragtay dantooda ilaaliya. waxaan isleeyahay waqtigii dalka uu hagi lahaa qof aqoonyahana oo daacada oo dowladnimada yaqaan waa la gaaray. waqtigii maaragtay ila meerayso oo ummadda soomaaliyeed dhibaatada iyo maaragtay xiriiri ay ku jirto waa laga baxay. tiihii 30 sano soo jiri wuu dhammaaday hadduu ilaahay yidhaahdo. xildhibaan senator dooro qof ehel u ah dowladnimada, dooro qof daacada, dooro qof cadaaladda yaqaan, dooro qof aqoon leh, dooro cabdinuur sheekh maxamed. wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. guddoomka labada aqal iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ugu horrayntii waxaa mahad leh allihii suurtageliyey inaan halkan isugu nimaadno annagoo nabad qabna una diyaarsan inaan dalkeenna ka gudbinno waqhtigan adag si wada jira, daacadnimo leh oo mas-uuliyad huwan. waxaan xildhibaanada uga mahad celinayaa inay hoolkan ku afureen kuna suxuurteen naftoodana soo qadimeen si aan maanta halkan u soo gaarno. mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, sidaad ogtihiin 23 Febraayo 2017 ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. muddo 3 sano iyo bar ah oo aan xilkaas hayay, waxaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeegay heerkii ugu sarreeyey anigoo sugay ammaanadii ummadda, casriyeyey dowladnimada, xoojiyey isla xisaabtanka, abuuray nidaam maaliyadeed oo casri ah, ilaaliyey xuquuqda shaqaalaha iyo ciidanka, hagaajiyey xiriirka saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, sidoo kalena muujiyey dhaqan shaqo oo aan hagar lahayn kuna suntan karti iyo waxqabad. mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, dalkeennu maanta waxa uu ku sugan yahay xaalad adag. dhaqaalihii oo hoos u dhacay, amnigii oo sii xumaaday, caalamka oo dalkeenna ka sii jeesan raba, kalsoonidii siyaasiyiintu isku qabtay oo daciiftay, hay-adihii dhisnaa oo sii burburaya, shaqala'aantii oo xoogaysatay, abaarihii oo daba dheeraaday, caafimaad darrada haysata shacabkeenna oo sii siyaaday, iyo fikir ka xagjirnimo oo sii labakacleeyey. sidaas daraaddeed maanta dadkeennu waa naga dhur sugayaan, waxay naga mudan yihiin inaan u maciino, daacadnimona u muujino, eex ka fogaanno, ayahoodana ka shaqayno, ammaanadooda u ilaalinno oo aan alla ka cabsi ugu adeegno. 30 sano waxaanu mad ahaan u guulaysan weynay oo weli aan dhibka ugu jirno. waxaa loo tiriyaa qaladaad ka jira hoggaankeenna. fursadda aan maanta haysanno waa mid naadir. waxaan aaminsanahay in xubnaha baarlamaanku ay iswaafajin doonaan codkooda iyo dareenka shacabka. dadkeennu waxay rabaan hoggaamiye qaadi kara marxaladan la dareenaha shacabka, kaasoo ku hubaysan aqoon, xogogaalnimo, faham caalami ah, ammaano, oo sidoo kale sii socodsiin kara shaqooyinkii ka socday dalka si aan hal maalin dalka looga lumin, laysna waafajiyo awoodaha siyaasadeed ee dalka ka jira ee mucaaradka, muxaafidka iyo maamul goboleedyada. markii aan arkay duruufaha lagu jiro iyo baahida loo qabo hoggaan waqhtigan la falgeli kara, waan eegay hogaalnimadeyda iyo baahida dalka taalla, ogaalkayga caqabadaha taagan
muhiimadda ay leedahay in shaqadii socotay la sii wado, ahmiyadda xiriirka togan ee aan la leeyahay saaxiibada beesha caalamka. Waan ku kabo wixii iiga kordhay labadii sano ee aan ka tirsanaa saaxiibada mucaaradka, iyo anigoo u diyaarsan inaan saxo wixii iga khaldamay intii aan xafiiska joogay. Sida loogu baahan yahay in dhinacyada siyaasadda la isku wado, waxaan go'aansaday inaan hortiinna soo istaago oo aan idin weydiisto codkiinna si aan Soomaaliya uga gudbinno waqtigan adag innagoo wada jirna. Walaalayaal, 4 sano ee nagu soo socota waxay u tahay dalkeenna muhiim, waxay u tahay dadkeenna sidoo kale muhiim. Waa 4 sano aan rabno inaan dib u habaynta ciidanka dhammaystirno. Waa 4 sano aan rabno inaan soo afjarno argagixisada dalka aafaysay. Waa 4 sano aan rabno inaan dhammaystirno dastuurka si aan u helno xasilooni siyaasadeed. Waa 4 sano oo aan rabno inaan ka midho dhalinno wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalaheen Soomaalilan. Waa 4 sano oo aan rabno inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Waa 4 sano oo aan rabno inaan deyn cafinta dhammaystirno. Waa 4 sano oo aan rabno inaan tirtirno sinnaan la'aanta siyaasadeed ee ka dhex jirta dadkeenna. Waa 4 sano oo jaangoyn doonta mustaqbalka 40 sano ee soo socda. Sidaa darteed, si loo gaaro hadafyadan, waa inaad looga fikiraa cidda loo dhiibayo hoggaanka dalka. Waa in laga eegaa inuu yahay qof yaqaan tii shalay, tan maanta la joogo, fahamna ka haysta tan soo socota berri. Haddii aad doorataan, waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu dhow ee ka libin keeni kara geediga dowladeed ee Soomaaliya. Waxaan ahay qofka qura ee sharaxan ee 3 sano iyo bar hoggaanka dowladda ka tirsanaa, muddo 2 sano ahna hoggaanka mucaaradka ka tirsanaa. Sidaa darteed, khibraddaydu waxay abuuri kartaa is-ogol siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay. Waxaan ogahay shaqada dowladdu halka ay maanta taagan tahay. Waxaan dirsay muddadii aan bannaanka joogay caqabadaha ina hor taagan iyo halkii looga gudbi lahaa. Waxaan aqoon u leeyahay qaabka loola shaqeeyo iyo luqadda lagula hadlo saaxiibada caalamka ah ee kaalmeeya Soomaaliya. Dib u habayntii ciidanka iyo dib u xoreyntii dalku meeshii aan uga soo tegay ayay dib uga dhacday. Dhaqaalihiina hoos ayuu uga dhacay halkii aan uga soo tegay. Dalkiina deyn cusub ayaa lagu yeeshay. Sidaa darteed, waxaa ii diyaarsan qorshe degdeg ah oo aan dalkayga ku gaarsiin karo isku filnaansho amni iyo mid dhaqaale. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii aad doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dib u habaynta ciidanka. Haddii aad doorataan, waxaan dalka ka xorayn doonaa Al-Shabaab inta aanay dhammaan muddo xuleedkiigu. Haddii aad doorataan, waxaan 4 sano shaqo abuur kala duwan u samayn doonaa ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka. Haddii aad doorataan, maamul goboleed walba iyo gobolka Banaadir waxaan ka dhisi doonaa isbitaallo loogu adeego shacabka, loogana maarmo in caafimaad dalka dibaddiisa laga raadsado. Haddii aad doorataan, waxaan dhammaystiri doonaa deyn cafinta si dalku u helo maalgashi caalami. Haddii aad doorataan, waxaan miisaaniyadda dalka muddo 4 sano ah ku gaarsiin doonaa ugu yaraan $2 billion. Haddii aad doorataan, waxaan ilaalin doonaa xasaanadda xildhibaanada iyo kala madax bannaanida baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta. Haddii aad doorataan, waxaan ku kordhin doonaa gunnada xildhibaanada ugu yaraan 30%. Sidoo kale, waxaan gunnada xildhibaanada ku kordhin doonaa gunno daboosha kirada guryaha xildhibaanada. Haddii aad doorataan, xildhibaan walba iyo qoyskiisa waxay heli doonaan caymis caafimaad oo ah isbitaalada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa.
haddii aad doorataan waxaan tirtiri doonaa sinnaan la'aanta dadka Soomaaliyeed ee ka dhex jirta siyaasadda. Haddii aad doorataan awoodda dowladdayda 50%, waxaan ku bixin doonaa horumarinta dowlad goboleedyada anigoo 50% fadhigaygu uu noqon doono dowlad goboleedyada. Haddii aad doorataan waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, waxaan halkan ku xaqiijinayaa maanta haddii aan abni keeni waayo inaanan dib dambe hortiina u soo istaagi doonin anigoo xildhoon. Waxaan halkan ku xaqiijinayaa haddii aan cadaaladda ka madax bannayn waayo hay-adaha fulinta, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xildhoon. Haddii aan hantida dowladda ilaalin waayo, dib dambe uma soo istaagi doono hortiina anigoo xildhoon. Haddii ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro ah aan shaqo abuur u samayn waayo 4 sano aan xilka hayo, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xildhoon. Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiina dib uma soo istaagi doono anigoo xildhoon. Haddii beesha caalamka iyo Soomaaliya si wax ku ool ah oo Soomaaliya ka faa'iido aan isugu soo dhoweyn weynana, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xildhoon. Haddii aan dhaqaalaha kobcin waayo, deyn cafinta dhammaystiri waayo, waan miisaaniyadda dowladda gaarsiin waayo ugu yaraan $2 billion intaan xilka hayana, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xildhoon. Haddii aan xildhibaanada xasaanadooda ilaalin waayo oo aan gunnadooda kordhin waayo oo aan caymis caafimaad xildhibaanada siin waayana, dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xildhoon. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku cad yahay nuqulka aad haysataan. Waxaa ku tifaftiran wax walba oo aan rabo in dalka laga hirgeliyo iyo sidii loo qaban lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee naga maqannaa waxaan ku gaarsiinay hab walba oo maanta wax laysugu gudbin karo. Haddii aad fursad siisaan oo aan dhaqan gelinno barnaamij siyaasadeedkan aan idiin soo bandhigay, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno Soomaaliyada aan ku taamayno kulligeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka labada aqal, guddiga doorashada madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, doorashadu waxay ku aadan tahay 15 May. Waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii halgamayaasha SYL, waa maalin ay Soomaalidu heshay hoggaan curiyay xornimo, sinnaan bulsho iyo dowlad loo dhan yahay. 79 sano kadib, waxaanu taaganahay in ajendihii SYL oo la casriyeeyey aan ka hirgelinno Soomaaliya, kaas oo ah Soomaali siman, madax bannaan, isku filan, nabad ah, adduunkana ula macaamili karta si qaangaarnimo leh. Sidaas daraaddeed, waxaan si xushmad leh idiin weydiisanayaa codkiinna si aan u rumayno himilada dadkeenna, mirihii halgankii SYL-na loo gurto 79 sano kadib. Mahadsanidiin. Ballanteennu waa inaan wada guulaysanno. Sanaa ka bacdi waa taqaanaa marumar aniga kitaab qaataa la yidhahdaa, kitaabkaasaan wataa wax kale oon ku dhaadanayo oo ku loobi garaynayaa ma jirto. Cabsida Ilaahay iyo kitaabka qur-aanka wax kale oo Soomaali maanta isu keenayaa ma jiraan. Arar badan ma samaynahayo, waqtigu waa iska ciriiri. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xildhibaanada inay kitaabkaas ansito igu doortaan. Asagaan ku dhaqmaynaa, asagaan adduunka ku hodmaynaa, asagaan aakharana cibaado iyo camal sanba ku helaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ka mahadcelinayaa sida aad maaragtay ii dhegaysanaysaan, iyo waxaan kaloo rabaa inaan dib ugu laabto war kitaabka haweenkaad ku dhaaratay Ramadaankan waa xusuusataa. Qof walow kitaabkaasaad ku dhaaratay
هداد أقمرتنا خير مهدي سيد بان المالين ولا ليال قد ذالة وإلقى هذا ودولت كتابك كل سنين سبعيان رواية ولا ليال وإلقى هذا ودلك إيولا بسا إنت هاس أيان إذا كأثر يا أرثى مركة ووريس مركة لبعض وان رواينا الشيخ ومد الصومالية ومد كل جيد السلام أما مسلمين بغلكي وبغلوي ويكون نغانتا أو نغان كأمد الصومالي وشرع هذا الإسلام شرع هذا الإسلام ما هاين للصومال وصلاة لن تكون حشك إلا هذا كنين وحاويه إلا قول رغمه إن إلهي وقم النوادر كنين عن صمينه و الدول هي آخر وحنا فعاية أي نكو دقدقنو أي نكشغينو إن أنو إلهي كعبسنو إلهي شعلانو أصغونا آخرية الدنيا وانا شعلانا يا إبادي عمل صوبنا وحيلينا الدول كانوا وكوهد بينا واحد ربعينا الشيخو كنغاك شرع الله إسلام وحاقوه ورعية حد دارد عدالة شرع الإسلام بعد أمني شرع الإسلام كاكين ورمركة شرع الإسلام كاكين حشوتك يولى صوتك يولى السينما شرع الإسلام كي دينة الإسلام كي كتاب كي كتاب إنما المؤمنون إخوة إلهي بايري إن أنرعنه وكتاب كإلهي آيات كتشف إن أنرعنه كل يوم وعلنا كنا سبنا مرة بنا هنا قبيلة إنه مرة بنا هنا ديتي فلسفتك القصة بينه واللي رادوا ماركتي إصلاح إيوه هبل إيوه كان إيوه أهل السنة إيوه وحا هو كل يدس كسهور شيء دينة الإسلام السلامة ولا يال وحا نسمين دونا محكمة شريعة الإسلام كشغيس وحي كلو شرعية oo imaanayaan mid dawn bay ka tsaadayaan kala gaagaya adii aan dibu raaco shariicada islaamka iyo maxkamadaha islaamka ah waa dhammaankood dastuurka soo aan leenahay shariicada soo aan leenahay waxba yaan maaragtay ma aha wax cusub hadii jeer waxa ku taalay in la yiraahdo waxa laaliye wixii sharciyada islaamka soo jeeda waa baad wax ka soo shaqay aan sameysan saas ahaan jirtay laakiin lagu maqmo hadda inaan ku dhaqanaan doonayaan hadii aad doorataan xildhibaano waxaan ballan qaadayaa inaan sharciyada la hirgeliyo kitaabka ilaahay hirgeliyo diinta islaamka oo la baabiyay soo noolayno axsaabta ka dayno inaanu isku kulligeyo isku hal diin isku hal mabda iyo diinta islaamka oo dhaqankeena ku jirta إنا نقول استعمال أي دولة، وحنا سمعنا فتوى، وحنا شديدنا دونا علماء كالتكتي، وحنا سكيري دونا، أو بوين دونا، حتى مع عمدها القرآن، إنا نكبرنه، أو أسمعنا نقوله، أو أسمعنا صوره أي فهم أي كبر تامه، معلمين تدرس القرآن، أو بارك على الله عروته كغابشة. وحرم لنا أن نشاركهم وأن كرسوا قادم هدانا دينة الإسلام كرسوا قادم دل الإسلام أنا الشيخان إنه وحفي عن ما حقيقة أمانك دل كان يوقف لي إنك بدل فتة كل أطيضا وأنا أبنهي وحي قبطان يسيد حالكم أنتي إنا حتى عاصمة دي أنشوني إنا أمني يسوني وأنا أغني وحا كلمان وحا وي عيدك وصيدي أي حيد الله استعمال عيدك وحا الربعين صيدي أي الله استعماله إن الله استعماله شكادة قرانك وكلي عيدك وإستاف من نغون كران قبيل من نغون كران جروب من نغون كران سياسة نمر على كران إنت هدير لك سارو waxaan helaynaa ciid tayo leh oo nidaamsan oo aanu u dhisano difaaca iyo amniga dalka gudihiisa
inaan habeynaha loo baahan yahay ciidamada oo 1, 2, 3 iyo 4 ka dhigno si ay iyaga laftoodu isu bartaan una wada shaqeeyaan. In garashadooda iyo tayadooda ciidamada la kordhiyo, tababar xooga la siiyo, wacyigelin ku salaysan wadaniyadna la baro, qabiilka laga saaro, gruubiska laga saaro, siyaasaddana laga saaro ciidanka loo baahan yahay, markaa unbay shaqayn karayaan. Dhanka oo siyaasadda, inkastoo siyaasaddu ay iska noqotay wax baahsan oo si walba loogu isticmaalo, haddana inaan muhiimadda saaro ayaan doonayaa in dowlad dhab ah oo xaqiiqo ah oo ku shaqeysa sistemka dowliga inaan dhisaan doonaya. Waxaan rabaa in ay shaqadu kala soocan tahay. Madaxweyne wuxuu leeyahay balaan guud, wasaaraduhu waxay leeyihiin balaan u gaar ah. Waxaa fuliya oo hawshaa qabta waxa ugu horreeya agaasimiyaasha hoose, shaqaaluhuna way fuliyaan. Intaa haddii laysu soo dhaafo oo wasiirka iyo madaxweynaha iyo shaqaaluhu ay isku hawl noqdaan, waxba shaqayn maayaan. Waxaan la jeeyo halkaan dhigana waa intaa. In la dardar geliyo kaabayaasha iyo waxaa loo baahan yahay inaanu xagga siyaasadda aanu walaalaheena Soomaaliland u gurguurano, u tagno, u soconno, soo dhaweyno. Waxa ay tabanayaana si fiican u ogaano inaanu wax isu quurno, isuna tagno, wada hadalno, waan heshiinaynaa, waan hubaa. hirgelinta kaabayaasha dhaqaala waxaan leenahay dal qani ah oo wax walba haysta, oo xoolo iyo kalluun iyo beero iyo macaadin wax walba haysta ayaanu. Waxaan u baahannahay inaan wax ayaga kaashanno. Ma rabno inaan mucaawano istuugsanno, ma rabno inaan meel caalam lacag ka sugno, ma rabno inaan isku hallayno dad aan meelnana gaarsiinayn. Ma rabaan dadku inaanu ka baxno faqriga, ma rabaan inaanu ka baxno sidii aan ku jirno walaaca oo maaragtay isku reerreebka ah, aan la rabo inaynaan waxba qabsan oo aan iska soo jeedno, weligeena saa u walaaqno, qabiil u kala baxno maya. Waa inaan wax yaga qabsannaa oo kalluunkayaga iyo xoolahayaga iyo beerahayaga inaanu ka shaqaysanno wey. Ayagaa nagu filan, ayagaa naga badan. Aniga haddaad doorataan oo aan madaxweyne noqdo, waxaan ballan qaadayaa in badan in laga maarmo mucaawano adduunka laga doono. Deyntaa gubno, hantideedaan la soo baxaynaa isaga bixinayno. Uma baahnin inaan marba meel ku dhacno, uma baahnin inaan gacmaha horsanno, uma baahnin. Dadkayga bannaanka jira oo ku lumay inaan soo qashanaan rabnaa, waa maan baawarkaygii. Asaga iyaga ayaa noo shaqaynaya oo dalkeenna wax fiican gaarsiin doona. Isla xisaabtanka waxaan rabnaa inaan sameyno isla xisaabtan dhab ah. Halkaa waxaan dhigay inaan la xisaabtamin. War qofkii aan lala xisaabtamin wuxuu doonu samaynayaa Ilaahayna ka baqayn. Waanu xisaabtamaynaa si cad baana loo xisaabtamayaa. Baarlamaanka iyo cadaaladduna waa kuwa xisaabta u horreeya. Waa inay xisaabta iyagu dabagalaan, waa inay ka shaqeeyaan, waa inay wax soo saarkooda iyo cidda wax loo diray inay shaqadii qabatay iyo in kale cidda ogaanaysa waa baarlamaanka. Waa xisaabiyaasha guud, waa auditoriska, waa dadka wixii wax garanayo dhan
inay arintaa wax ka qabtaan weyn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanada sharafta leh oo aan ka rabo inay doortaan. Waxaan u soo jeedinayaa aniga mabdacaygu waa kitaab. Kitaabka Ilaahay baan rabaa in lagula dhaqmo, kitaabka Ilaahay baan rabaa inaan ku shaqeeyo, kitaabka Ilaahay baan rabaa inaan dowladda ka dhigo. Wax kale oo Soomaali maanta ururaya ma jiro. Mid labaad, waxaan idin sii sheegayaa, dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa waa xaruntii Islaamka. Haddaad maqli jirteen, Islaamku xoog lahaa imaanaya, halkuu ka bilaabanayo waa halkaa, waa Soomaaliya. Ayadii baan ku talagalaynaa, ayadii baan ogaanaynaa inaan maaragtay la shaqayno oo ku shaqayno oo ku geysinima gallo inaan meeshaasi nooto caasimadii Islaamka adduunka inaan noqono Soomaaliya. Haddaan nahay intaasan rabaa inaan ku shaqayno diinta Islaamka, waxaan rabnaa inaan ku dhaqanno, inaan horukacayga iyo wax kasta ku samaysanno. Waxaan doonaynaa inaan ku dhimanno. Taas markaan ku dhimanno ayaan aakharana xasanaad helaynaa iyo Ilaahay naxariistiisa. Adduunkana aanu si fiican ku noolaanayno. Walaalayaal, ila qabta oo ila qaada oo igula dhaqma oo aanu doorta si aan dowladda Islaamka u dhisno, kitaabka Ilaahayna kor u qaado. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum. Iyo diinteyda si loo helo isfaham siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo xal u noqon kara dhibaatooyinka kala duwan ee ku habsaday jiritaanka dowladnimadeenna, wuxuu dareenkaygu itusay inaan isu soo taago qabashada xilka madaxweynaha si aan ugu hiiliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilalka dambe, isla markaana ay u dhaxlaan qaran awood leh oo u horseeda horumar iyo barwaaqo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin maanta in qarankeennu ay horyaallaan caqabado waaweyn oo wiiqay dhammaan hannaankii dowladnimo iyo adeegyadii daruuriga ahaa oo ay xaqa u lahaa shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, si loo badbaadiyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in la helo isbeddel dhab ah oo ku qotoma sinaan iyo cadaalad, oo soo celisa kalsoonidii luntay iyo jiritaankii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad isiisaan codkiinna, waxaan Ilaahay hortiisa iyo hortiinnaba ka ballan qaadayaa haddii aan la idmo inaan wada dhisanno dowlad ku salaysan maamul wanaag, daahfurnaan, wada tashi iyo isogolaasho iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan mar kasta diyaar u noqonayaa inaan dhegaysto aarada kala duwan, dulqaadna u yeesho qaadashada talada wanaagsan, had iyo jeerna fiiro gaar ah u yeesho baahida ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddii aad si toos ah aan u abbaaro, waxaan doonayaa inaan si daacadnimo ku jirto wax uga qabto xaaladda murugsan ee la xiriirta siyaasadda amniga, dhaqaalaha iyo bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya barnaamij siyaasadeedkayga aan idinla wadaagayo, ayaan si gaar ah u ballan qaadayaa inaan fulinayo qodobadan soo socda: dib u habaynta hay-adaha amniga si loo dardargeliyo sugidda amniga, iyo dib u xoreynta goobaha ay weli ka maqan gacanta dowladda; xoojinta iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka ee dalka si loo helo nidaam cadaalad oo daahfuran soona celiya kalsooni iyo isku hallayn garsoorka; dib u habaynta nidaamka hay-adaha dakhliga iyo canshuuraha si loo helo isku filnaansho dhaqaale, isla markaana loola dagaalamo musuqmaasuqa baahsan ee dalka ka jira; daadejinta, tayeynta iyo xoojinta nidaamka federaalka dalka si loo helo nidaam federaal oo isku dheelitiran awoodaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo heer degmo, isla markaana loo baahiyo adeegyada dowladda; dejinta siyaasad dhaqaale ee xooggan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka; dib u bilowidda wadahadallada walaalaheen reer Somaliland si loo xoojiyo midnimada dalka; dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka si loo helo dastuur dhammaystiran oo kala haga awoodaha kala duwan ee dowladda; dhowrista isku dheelitirka iyo madaxbanaanida awoodaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka; diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacdo
si loogu gudbo nidaamka xisbiyada badan isla markaana loo helo xasilooni siyaasadeed mudan ayaa dhimar weyn gabagabadii gunaanidkii waxaan qormadan dulmarkaa oo arar u noqon doonta qorshahayga 4 sano ee soo socota ee isbeddel doonka siyaasadeed ku salaysan anigoo u hanweyn haddii aad la idmo inaad ila qaadan doontaan dareenkaygan aan kor ku soo xusay waxaan idin rajaynayaa inaad isiisaan codkiinna iina ogolaataan inaan u adeego dalkayga dadkayga iyo diintayda wabilaahi towfiiq aad buu u mahadsan yahay cabdullaahi cali axmed cabdi cali gees musharax waxaan markana u yeerayaa musharax intaa ka bacdi inta aan hadalkayga u gudbin waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii saakeyto dhacday ka dhacday magaalada muqdisho dadka soomaaliya qarax ku qabsaday runtii waa xanuun badan tahay qoysa soomaaliyeed oo saakeyta bad qabay ayaa caaw waxaa u hoyday geeri baa u hoyatay iyo calool xumo ilaahay waxaan ka maraynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummadda soomaaliyeed ka saaro dhibaatada faraha badanle intaas ka bacdi waxaan rabaa wax badanaan bulshada soomaalida la hadlay laakiin haddana inay wax igu ogaadaan bay xaqu leeyihiin daahir maxamuud geele waa muwaadin soomaaliyeed siyaasi soomaaliyeed muddo dheer baan ka soo shaqaynayay siyaasadda iyo barashadeeda iyo maxaan ku irahdaa dhaqangelinteeda waxaan rabaa inaan la wadaago muddada dhirirka badan ee ka soo bilaabanaya sanadii 1978 xagga akhriska xagga barashada ee jaamacadu tegiddana ka soo bilaabanaysa 1986 xagga kutakhasuskana ka soo bilaabanaysa 1991 xagga masarkana ka soo bilaabanaysa 1993-95 xagga BHDdana 97 ka soo bilaabanayso xagga dhexjooga siyaasaddana ka soo bilaabanayso 22 sano ka hor xagga ka qaybgalka iyo taagnaantana ka soo bilaabanayso 16 sano ka hor oo waxba kale oo aan siyaasada inaana qabanayn muddada dhirirka badanna ayaan waxaan rabaa bulshada soomaalida inaan uga faa'iideeyo khibraddaydii iyo waayo araggaygii iyo aqoontaydii akademiga ahayd barnaamijkayga waxaan isleeyahay dadka soomaalida kuma cusbo oo muddo 3 sano oo tagtay mabaadi'dii iyo qiyamkii iyo waxyaabihii aan sharaxa ka bixinayay ayuunba ay ku soo kooban yihiin waxa aynu ka koobanyahay qodobada soo socda soomaaliya marar badan waxaa laga dhawaajiyaa way colowdo way isdisha laakiin dib u heshiisiin ay u baahan tahay waxaan leeyahay dib u heshiisiintaasi ma ahan keliya in shalayta laga heshiiyo laakiin waxa laga heshiinayo waa birito dadka soomaaliya sidee bay xukunka u wadaagayaan sidee bay isu xukumayaan sidee bay isula noolaanayaan waxyaabihii tagasay bay kaga gudbayaan dhaxal nooce ah ayaa generationada dambe loo reebayaa dib u heshiisiin oo dastuurka dhex gasho ayaa ugu horreeya waayo dadku dhibaatooyinka ay qabaan oo cidil waxay ka heshiin karaan waxay xallin karaan ay wax ka qaban karaan markay dhexdooda ay ka midaysan yihiin oo is aaminsan yihiin oo ay heshiiyeen oo ay ku heshiyeen wax u qoran oo kan jooga ku dhaqo kan soo socdaana uusan ka leexan karin muddo dheerha loogu talagalo qodobka xigo aan ka shaqayn doono waxa uu yahay soomaaliya markaad guud ahaan fiiriso ajenda siyaasadeed waxaa lagu saleeyaa baahida markaasi bulshada adiga aad siyaasiga u tahay ama madaxweynaha aad u noqonaysay ayaa lagu saleeyaa carta ayaa dowladaha cusub lagu soo bilaabay teendha ayaa lagu hoos qabtay 22 sano ka bacdi teendhadii baan taagannahay shirweynihii carte ciidamo aan soomaali ahayn ayaa ilaalinayay oo marti aan u dhahayn oo dowladda jabuuti ah maantay teendhadan ayaan ku qabanaynaa oo ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamo soomaaliya taakulaynayo oo nabaddeeda ilaalinayo amnigaasi amni xumada ayaana keentay dalka meelo badan oo loo qabtay yeelan lahayd laakiin in dhibicda bariga soomaaliya ugu fog teendha laga dhiso oo ciidamo aan ciidan soomaaliyeed ilaalinayaan waxay muujinaysaa guuldarro soo jireen ah oo haysato siyaasadda iyo habka hoggaaminta soomaaliya amnigaabaan runaa inaan wax ka qabanno oo dadka soomaalidu ay is aaminaan
oon ognahay cidda amniga qasayso sida loo qasayo sida wax looga qaban karo u soo joognay nasiib aan u helnay bidaayada nolosheyna inaan ka qayb qaadanno ciidamadii soomaaliya ee xeryaha ku jiray waxaan naqaanaa siday u shaqaynayeen si aan u shaqaynaynay caqiidadii dagaal ay qabeen baan naqaanaa wax baan ka qaban karnaa dadka waxaan kaga gedisannahay fursad marxaad marxaadayna ka mid a nolosheyna markay bilaabanaysay waxbarashada aan sekondariga aan dhammaynay inaan laba sannadood xiriira xeryaha soomaaliya aan joognay oo aan ka soo shaqaynaynay ciidamada la soo shaqaynay baahida baan naqaanaa ciidanku ay leeyihiin shaqada ay leeyihiin towjiiha qaldan baan naqaanaa midka quman baan naqaanaa cadowga la ishaayo baan naqaanaa taariikhdiisa baan naqaanaa sida la iska celin karo baan naqaanaa fikraday ku shaqeeyaan baan naqaanaa falsafaday isticmaalaan baan naqaanaa siday u tababartaan baan naqaanaa ciidanka aan u baahanahay noociisaan qiyaasi karnaa iyadoo baahideena lagu salaynayo qodobka kaas markii looga baxo qodobka xiga oo aan ka shaqayn doono waxa ay tahay soomaaliya sida aad ogsoon tihiin laga soo bilaabo sannadii 1991 ilaa iyo hadda waa dal kala maqan arrimaha somalilan iyo soomaaliya jamhuuriyadda soomaaliya dhib badan ayaa ka taagan arrinkaasi waxaan ahay qof aad iyo aad ula og 1994 laga soo bilaabo waxaan ahaa nin la kulmo madaxdii soomaalilan oo si fiican u wada hadlaan oo og waxa la isku qabtay waxa la isku khilaafay iyo waxa wax lagu xallin karo sanawaadka iyo intii ka dambaysayba arrimaha iyadoo dad badanoo soomaaliyo hadda laga yaabo inay yidhaahdaan siyaasaddii baan wax ka xallinaynaa ama arrimaha baan ugu daloolnaa ama aan xallin doonaa xilli aanay iyagu siyaasadna ku fikirsanayn midnimona aysan ku fikirsanayn ayaan ka shaqaynaynay kala shiraynay wax la meel dhigaynay taas iyaduna waa qodobkayga saddexaad qodobka afaraad waxa uu yahay waxaa jirta siyaasadaha basooyaalka soomaaliya arrin matoosta ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ah oo had iyo jeeraale ay naga qaldanto dowladaha aan la heshiinayno waxa aan kula heshiinayno iyo sida aan ula heshiinayno arrimaha waxaan ahay nin aqoon akademiya u leh usoo joog leh ka soo shaqeeyey diblomaasiyadii ka soo shaqeeyey damaanad qaadi karo inay soomaaliya hesho xiriir diblomaasiyadeed xiriir arrimo dibadeed oo wanaagsan oo isu miisaaman ma ahan kaliya maanta ishaat inay naga qaldaneed laakiin siyaasadda arrimaha dibadda weligeedba waxay ahayd noomatoose ayay ahayd noomatoosadaa baan rabaa inaan toosiyo sanawaadkii tegay hadda shantii sane ugu dambaysay saddex diblomaasi ayaa dalka soomaaliya laga ceyriyey dalkii waxa u muuqdaa marka dal maxaan ku idhaahdaa dal waxa u muuqdaa hadday siyaasadda gudaha isku qabtaan diblomaasiyadda weerar ku qaado oo diblomaasiyiinta ceyriyo runtii waa dhaqan aan adduunyaduna la qabin xanuun badan xal u baahan siyaasad baa nooga taallo inaan adduunyada siday u nooshahay aan ula noolaano arrinka xiga waxa uu yahay waxaan rabnaa dhaqaalaha in wax laga qabto dhaqaalaha marka wax laga qabanayo isagana waa in lagu saleeyo soomaaliya inaad eegtid soomaaliya marna waa daad marna waa abaaro mar waa dal daymaysan mar waa dal aan wax soo saarkiisa ay baaba'san yihiin mar waa dal aan badeecada uu soo saaro aysan tartami karin mar waa dal maxaan ku yidhahdaa aan la maal gashan karin mar waa dal aan ka heshiis ahayn khayraadka uu leeyahay sida uu uga faa'iidaysanayo marka arrimahaas iyagana waxaan rabnaa dib u heshiisiinta markay dhammaato in la isla meel dhigo waxa soomaalidu ay wada leedahay amba ha ku jiraana dhulka guntiisa amba guudkiisa ha saarnaadaano amba biyaha ha ku jiraana amba badda gunteeda ha ku jiraan in la isla meel dhigo oo laga faa'iidaysto arrimaha iyo arrimo kale oo cadaaladaha iyo la xidhiiro ayaan rabnaa inaan wax ka qabano xildhibaanada soomaaliya mudanayaasha soomaaliya waxaan weydiisanaynaa inay codkaasina siiyaan si aan arrimaha iyaga xafiiska ugu sarreeyo aan safar guuleedkaygii aan u gaarsiiyo safar guuleedkaygii tacliinta waxaa u dhexla safar guuleedkaygii adeega bulshada oo warbaahin loo gargaar loo tacliin leh safar guuleedkaygaasina waxa u dhexlay safar guuleed kale oo siyaasadda ah oo ku salaysan baarlamaan laga shaqeeyo sharciga ugu caansan ee baarlamaanka soomaaliya uu meel mariyey oo dhexlowrka la yidhahda hindisa sharciyeedka aniga baa geeyey meesha oo ka meel mariyey safar guuleedkaasi waxa uu hogaamiyey in wasaaraddii warfaafinta inay shaqayso markii ugu horreysa aan meel mariyo oo si dhammaystir ay u meel marto ayna keento libin warbaahineed oo dowladdu ay tidhaahdo waaba guusha kaliya ee laga gaaray warfaafinta xilliga aniga aan joogay safar guuleedkaygii diblomaasiyadda
waxa uu keenay safaaraddii aan ka shaqaynayay aan joogay inay noqoto safaaradda faa'iidada ugu badan Soomaaliya ay ka soo gasho iyo xiriirka ugu wanaagsan oo waxqabad leh ay ka hesho dalka Sacuudi Carabiya, dalka Urdun iyo dalka Baxrayn baan ka ahay. Safarada isdabayaalka ah oo safarra guuleedka ah ayaan rabaa meesha ugu sarraysay inaan geeyo oo guushaas ay soo gasho. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya waxaa haray carabtu waxay yidhaahdaan jaranjarada kor baa laga soo dhaqaa, meesha ugu hooseysa lagama dhaqo, way sii dhiiqoobaysa. Wasaaradda waa la hagaajin karaa, safaaradda waa la hagaajin karaa, laakiin kor markay ka hadlaysan tahay oo dowladdu ay tahay dowlad fashilan, Soomaaliya qofkii baara yaqaana dowlad guul daraysatay ayay adduunka ugu qoran tahay. Fashalka kor in laga soo saxo ma ayna hooska sixidda, muddo dheer baa la waday lagama sixi karo. Waan idiin soo horbariyey, waxaan idhi 22 sano ka hor teen dhabaan isku dooranaynay, 22 sano ka bacdina teen dhabaan isku dooranaynay. Amni darro dalkeena ka jirta ayaan dibadda iskugu tagnay, wadada eraboorka laga soo gelayan saaki qarax baa ka dhaca, dadkana ku dhintay. Dowladdaasaa u fashilan oo xagga dhaqaalaha ka fashilan oo xagga shuruucda ka fashilan oo xagga amniga ka fashilan ayaa waxaa la soo gaaray xilligii ay noqon lahayd dowla ay ka bixi lahayd dowladda fashilan. Soomaaliya intaasoo sanadood ka bacdi uma adkaysan karto, waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka hadda jira kuwa ka culus loo sii gudo. Xildhibaanada marka waxaan ka rabaa inay CV-ga dadka akhriyaan, taariikhda ay fiiriyaan, xafiisyada ay ka shaqeeyeen dadka ay soo fiiriyaan, haddii dad soo shaqeeyeen qiimeeyaan, ay go'aan ku qaataan. Dowladnimada Soomaaliya ballanqaad codeed ma ahan, wax qof loogu gurmado loogu gargaaro ma ahan, waa wax qaran lagu badbaadinayo. Dhib ka socdo haddii aanu xallisin, baarlamaanka sideedaa ka tirsan 20 xildhibaan baa ka dhimatay, kuwa kalena mar kale ka dhintay. Maanta ma heli karaan siyaasiyiinta ama baarlamaaniyiin ha noqdaan ama wasiirro ha noqdaan 2 kilomitir ay ku lugayn karaan. Bulshada Soomaaliya siyaasad u kadeedan tahay, qarkii waxay u saaran yihiin inay siyaasadda ka quusaan oo meelo aan la garanayn ay aadaan oo falcelin kale ay ka dhalantay. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray xilligii lasoo afmeeri lahaa guuldarrada isdabayaalka waa mid dhaqaale leh, waa mid caafimaad leh, waa mid amni leh, waa mid isla socosho leh. Runta wax lagu qiimeyn lahaa, laga fikir lahaa xilli caruurta soo socota, dhallinyarada laga fikir lahaa, waayeelka laga fikir lahaa, laga fikir lahaa dalka Soomaaliya sida dadka Soomaalidu ay u noqoleed meel ay ku noolaan karaan. Oo 24 saac qaxa sii socdo wax looga qaban lahaa. Xilliga ayaa la soo gaaray. Bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan idhaahdo qofka siyaasadda wax ka qabanaya xildhibaan kaliya ma aha, senator kaliya ma aha, waxa uu noqon karayaa qof kasta Soomaaliya nool neefsanaya ayaa wuxuu ku boorin karayaa in xildhibaanadu si ay u codeeyaan oo hoggaanka ay doonaan ay kala taliyaan oo ay wax meel mariyaan. Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, guul ay shaqaysato baan u rajaynayaa. Xildhibaanadu fura bay u noqon karaan guul, furana waxay u noqon karaan guul dar. Taariikhda Soomaalida samaynteedu marba qolay la siman tahay, marba qofay la siman tahay, marba generation ay la siman tahay. Generationka baarlamaanka nasiibka u helay iyo golaha shacabku inay soo galaan, maanta waxaa la siman taariikh Soomaaliyeed inay sameeyaan oo ay ka fikiraan berrito iyo saac dambe ay ka fikiraan. Waxaan rabaa aad iyo aad umahadsantahay. Waxaan rabaa marka xildhibaanada Soomaaliya inay maanta Soomaaliya wax u jeexaan, wax Ilaahay ay ku raali geliyaan ay sameeyaan, waxay ummadda ugu danayaan ay sameeyaan. Ogaaba hoggaanka qaldan markaa dooratid, qofka ugu horreeya dhibka soo gaaray adigaa noqonaysa, waayo 22 sano ka bacdi baan halkan ku shiraynaa, 4 sano ka bacdi inaana meeshaan ku shirin. Hoggaan wanaagsan ayaa heli karo, cid kaloo keeni karta malaha. Xildhibaanada Soomaaliya waxaan weydiisanayaa, cod baan weydiisanayaa, baarlamaanka labadiisa aqal, bulshada Soomaaliya taageero baan weydiisanayaa. Markii hawsha aan la wareegno, waxaan damaanad qaadayaa, ballan qaadayaa meel marina liiska dowladaha fashilmay ee Soomaaliya ay ku raagtay inay ka baxdo. Aad baa u mahadsantiin.
waxaan marka hore Ilaahay uga mahadnaqayaa inayna munaasabadan isugu keenay inagoo nabad ah, ina suurageliyey inaan maanta baarlamaanka Soomaaliyeed hor istaago aniga oo idin weydiisanaya inaad codkiina siisaan. Waxaan ahay Fawzan Yuusuf Xajaadan oo dalkan ka soo qabatay darajooyin waaweyn. Muddadii aan xilka hayayna guulo fara badan keentay sidaad la wada socotaan. Anoo 14 bilood oo keli ah ahaa ra'iisul wasaare ku xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, waxaan dalkan gaarsiiyey meelo hor leh oon la gaarin intii burburku dhacay. Anigoo si hufan aan hagardaamo iyo dhibaatoba aan ka ilaaliyey soo naceliyey hankii iyo haybaddii Soomaaliyeed, waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo hay-ado waaweyn oo kale. Waxaan hore u soo noqday asaase madax iyo macallin jaamacadeed. Xagga waxbarashada, waxaan haystaa master's degree oo public policy iyo international relations ah oo aan ka qaatay jaamacadda Johns Hopkins ee weyn ee Mareykanka, iyo honorary PhD. Waxaan halkan ku soo lifaaqay taariikh nololeedkayga oo kooban. Waxaan haddaba maanta idinla hortaagnay inaan Soomaaliya quruxdeedii iyo horumarkeedii aan gacan ka geysto. Waxaan rajaynayaa inaad gacan iga siisaan. Muddo 40 ah dalkani wuxuu ku jiray dagaallo sokeeyo iyo kuwo kaleba oo ragaadiyay. Adduunkuna wuu soo wada maray dagaallo sokeeye horaana looga socdaa. Waxaan qabaa inaynan dib u eegin dhibaatooyinkii hore u dhacay ee aynu hore u socono. Inkastoo aynu dowladnimo dhaawacan oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ragaadiyan haysano, haddana weli waynu jirnaa, waynuna sixi karnaa qaladaadka jira. Soomaaliya waxay ahayd dowladaha Afrika ugu adag, horumarkana meel taariikh ah ka gaadhay, hadday tahay tacliin, caafimaad, warshadayn, shaqaalayn iyo amni intaba. Hase yeeshee, waxaa ragaadiyay dagaallo sokeeye ka sokow dowladnimo xumo. Waxaynu haysanaa dal qani ah oo mandaqad istaraatiijiga ku yaal. Waa dalka Ilaah ku manaystay wax kasta oo bani'aadamku u baahan yahay. Waxaynu haysanaa xeebta Afrika u dheer iyo dhul baaxad leh oo beero, baatrool iyo gaas, macdano, webiyo, khayraad badeed iyo midba riba leh. Waxaan arkaa Soomaaliya oo noqon karta goob nabadeed iyo horumar adduunku u soo shaqo qabo. Waxaa haddaba igu kallifay inaan waqtigan ku fakaro inaan mindida daabkeeda tiigsado. Waxa weeye dayaca iyo dhibaatada ku raagtay dalkeenna ee ragaadiyay muddadaas dheer. Waxaa igu kallifay markaan arko boqolaalka kun ee jaamacadaha ka baxay ama dhammaystay wiilal iyo gabdhaba oo shaqo la'aan ah, qabanayana hawlo dantu ku kalliftay oo aan u qalmin halkay dalkooda dibudhiskiisa ka qayb qaadan lahaayeen. Markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo wejiga qarsanaysa, lacag yar gacanta ku qaadanaysa, hase yeeshee ka khajilaysa xaaladda ay ku sugan tahay, markaan arko soo arkay dhibaatada qaxootiga haysata dabadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee jeelasha adduunka ka buuxda, markaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo hub la isugu dhiibay oo isdhamaystiraysa, markaan arko halka qaybkeen gaadhay iyo horumarka ay dowladaha inala midka ahaa ay ku tartamayaan iyagoon haysan khayraadka iyo badda aynu haysano, waxaan gartay in muwaadiniinta dayowday ay u baahan yihiin in rajo loo abuuro, lana dareensiiyo qiimaha iyo qadiimadda dalkeenu leeyahay. Taasina waxay ku xidhan tahay isxilqaan iyo dowlad wanaag. Taariikhdii hore ee dalkeenu waa mid aad u fac weyn oo qurux badan, laguna faani karo taariikhyahanno badanna ay wax ka qoreen. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa maanta la garan la'yahay halka wax ka qaldan yihiin. Aafada dalkeenna ku habsatay waa dagaallo aan dhammaad lahayn, kala qaybsanaan, qabyaalad, qaraxyo, qax iyo qaxootinimo barakac, iyo weliba abaaro iyo fatahaado joogtaa.
سببنا ويهين دبعا ويهين مد بن آدم هي مد عملاد أدونك إيس بقدل ساكين تي هذا بقى ما كبح كرناها وين مكبح كرناها مدن أيال يمروين ما دام أنا ركي باهي هاسك الدوان إيدل كين يدد كين سامي وحي لن نقطي إن أنا هيقف وحكا قبل كرا أو كدبين كرا كرم قادستة هي أتكين تشريتان كي هرمر كسوماليا دل كان وحو باهي هاي أو كلي أهن بدوارتا عدالة هرمر بقالة هي إنقف ولبا وحو يقان اللو ديبو مير تقرسي وحلو يقانو سيدا أوغيد وإن سعيل ميسان لو مقرشيا لو ندتشيا استراتيجية سالك أولكتا نبدا iyo dhaqaalaha oo seeska u adkaysay heegsi horumarineed Soomaaliya waxay u baahan tahay rag iyo haween daacad u ah aragti fog kana mid dhaliya qorshayaasha iyo istaraatiijiyada la dejiyay haday tahay arrimaha gudaha iyo amniga iyo haday tahay arrimaha dibadda qodobada soo socda waa saldhiga qorshahayga dheer iyo saldhiga hawlgalka operation plan iyo wadooyinka iyo wadeeqooyinka lagu gaari karo lagu gaari lahaa dawladnimo kama nabad waarta iyo mashaariic horumar leh oo maslaxad iyo dan u ah dhalinyarada shaqo la'aanta ah iyo danyarta iyo masaakiinta iyada aan ku fulin doono maamulka iyo hawlgallada iyo la tashi wada tashi dhageysi iyo baraka baaraan deg sida hawluhu u kala socda u mudan yihiin waxaan hadii alla guushaysiiyo aan fulin doonaa arrimaha soo socda iyagoo faahfaahintooda ay ku taalo manifestada ama moraalka qorshaha lagu hawlgali doono waxaa u horreeya ilaalinta diinta islaamka iyo shuruucda dalka waxaa yana hortabinta koowaad ah dawladda aan dhisi doono oo ay ka go'an tahay in dastuurka dalka la dhammaystiro si loo helo heshiis bulsho oo dhammaystiran boqolka cishe u horeeya dawladda aan dhisi doonaa waa inay noqoto mid u hoggaansan dastuurka dalka waa in la helo dawlad mas-uuliyadda shacabkeeda qaata oo laga wada qayb galo oo noqota mid qof waliba aqoontiisa iyo khibraddiisa lagu tixgeliyo waxaa hortabin kale ah dib u heshiisiin dhab ah oo dalkoo dhan ka dhaca waa in la helaa nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed haddaan nabadgelyo iyo cadaalad haddaan nabad la helin cadaaladi ma jirto waxaa hore u mar iyo maalgelinba la heli karaa marka nabad la helo oo dalka kalsooni loo abuuro waa in nidaamka 4x5 laga saaraa nidaamkaasi waa nidaamka hagardaamada xasilooni darrada iyo horumar la'aanta dalka ku haya waa in dadka dagaaladu saameeyeen loo sameeyaa barnaamijyada tirayo bixinta waxaan awood saari doonaa kor u qaadista iyo tayada tacliinta iyo caafimaadka oo ah laf dhabarta horumar kasta awoodna waa in la saaro kobcinta maskaxda da'yarta aqoone iyo aqoontooda waxaan ballan qaadayaa inaan waxbarasho iyo caafimaad lacag la'aan aan ka hirgeliyo dalkoo dhan muddo gaaban hirgelinta sarreynta sharciga iyo xuquuqda aadanaha waa rukun muhiima oo hortubinaha ka mid ah tayeynta ciidamada qalabka sida ilaalinta xuquuqdooda iyo soo celinta haybaddii ay lahaayeen waa geedka go'an la dagaalanka dembiyada iyo xadgudubyada horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo la dagaalanka fakhriga oo ay ugu horeeyaan kor u qaadista shaqo abuurka warshadaynta iyo maalgelinta waa in la helaa tamar jaban hadday tahay ta qoraxda iyo hadday tahay ta dabayshaba tamar la'aan ganacsiga iyo warshadayntuba ma hana qaadaan deegaanka ama environmentka waa hortulinta ugu muhiimsan waa jiritaanka iyo nolosha dadkeenna khaasatan reer miyiga ama reer guuraaga iyo beeralaydaba waxaanu casriyeyn doonaa nidaamka waraabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha intaba waxaanu go'aan adag ka soo saari doonaa xaalufinta deegaanka iyo sumaynta badaheeda
waxaan xoogga saari doonaa horumarinta kalluumaysiga dalkeenna. Waxaa hortabin kala ah dibudhiska dalka, dekedihiisa, dariiqyadiisa iyo madaaradiisa si maalgelinta iyo ganacsiguba ay hore ugu maraan. Waxaa dalka laga salguurin doonaa musuqmaasuqa iyo dhaca hantida qaranka. Waa in la sugaa saami qaybsiga khayraadka dalka oo heshiis lagu yahay. Gaarsiinta awoodda dowladnimo ee gobollada ilaa heer tuulo waa geedka go'an si dadku ay aayahooda uga tashadaan. Horumarinta haweenka iyo hablaha yaryar, dalku wuxuu u baahan yahay in haweenku ay dibudhiska dalka ka qayb qaataan. Hirgelinta adkaynta xuquuqda carruurta yaryar iyo dhammaan baahiyahooda waan ballan qaadayaa. Horumarinta awoodsiinta dhalinyarada oo ah mustaqbalka iyo xoogga dalka waa hortabin kale. Haddaan xoogaa lay dhegaysto, xoogaa waa la fahmi lahaa waxaan ka hadlayo. Mudane yaal iyo marwooyin, soo celinta haybaddii hankii Soomaaliyeed waa muhiim. Arrimaha dabadda iyo xiriirka caalamiga ah waa lafdhabarta horumarka dalkasta. Sidaa awgeed, waa lagama maarmaan in aad loo adkeeyo kobcinta iyo xiriirka dowladaha caalamka, hadday yihiin kuwa jaarka iyo gobolkaba, iyo hadday yihiin kuwa kaleba. Safaaradaha dalkeenna ee jooga dowladaha waa in la tayeeyaa. Haddii fursadda aanu helno, cilaaqaadka arrimaha dibadda waddanku wuxuu noqon doonaa heerka ugu sarreeya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hubaa haddii aan ku guulaysno inay Soomaaliya ka kici doonto dambaska, tuuli doonto oo doorkeedii dowladnimo soo ceshan doonto. Haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh fog oo gobolnimadoon ah, hase yeeshee taariikhdaas muhiimka ah lama qorin oo lagama samayn dhigaal ama qoraallo ay jiilalka dambe ka faa'iidaystaan ama kaga daydaan. Waxaa maanta suuro gashay taariikh cusub oo inoo dhigantay oo weligeed la xusi doono. Jiilalka dhalinyarada haweenka ah ee halkan fadhiya iyo inta ku hamiyeysa inay dalkooda maqaan sare ka gaadhaan oo ay dadkooda wax u qabtaan waxaa u tumi fursad dahabi ah. Waxaana haboon in maanta aad codkiina ku muujisaan. Waxaa suuro gashay in markii ugu horreysay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo haweena la helo, aakhirkii cadaalad baa timid. Waxaa iyana muhiim ah inaynu dalkeenna iyo dunidaba tusno in Soomaaliya oo muddo dheer dagaallo ragaadiyeen ay aakhirkii goosatay inay nabad, xasilooni siyaasadeed iyo horumar ay dooratay oo dagaal dhiig daata iyo dabalgooynta da'yarta Soomaaliyeed ay ka guurtay. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee golaha fadhiya ee ragga ah, waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliya halka ay maanta taallo waxaa dhigay iska horimaadyo iyo dhaqan soo jireen ah oo ku salaysan qab qabiil iyo aano. Waxaa la soo gaaray waqtigii dalkeennii oo halis ku jiro oo loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo wixii qaldamay. Waxaa la soo gaaray waqtigii la garwaaqsan lahaa in shimbiri aanay hal baal ku tuuli karin. Dalkani dambas ayuu dhex yaallaa, waxaana loo baahan yahay in shimbirtaas dambaska ka dhex duusho. Haweenka iyo ragguna waa labadaas baal. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad maanta codkiina dalka nabadgelyadiisa iyo danta guud aad daxiyad uga dhigtaan oo aad codkiina aad igu taageertaan anigoo huba inaan muddo gaaban ku soo dabaali karo nabad waarta, xasilooni iyo horumar degdega Soomaaliya toos oo isku tiirsada. Wabillaahi.